برامنگ داری کا فقالوا ورنا جارة فأخذت أم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نكرهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الإمر وين دع الذي أدونك مال والبؤات كجوكتان كسر دوادة وردك دقاه استاديوم كونس عيار تماركي سي ويكسعو تالا يري يدو معنيه ديك ويالو ليسك ديلاي جوي قم مصحنا حالات أدك باتاقن ماركي سي إلاي هدى ماركي سي رساستي دعضي سيادوتين رساس والنبا دعضي رساستو وحا كل انتي ولقود لي هالقف waxaan ku dhaawacmay ilaa inta loo ogyahay hadaan ay SMC 3 ruux ayaa ku dhaawacantay ciyaarii dhacay oo dhan maalintii ay dheelayeen reer Mainland macnihii ciidamo sidan looma soo tubin waxa la soo tubay markay sa ciidamo waalan oo farxan qaroole uu hoggaaminayo isla markaana markay sa macnihii amaankay sugayaan la yiri marka macnihii maadaama haddii ciyaaryahanadu ay hal qabiil ay yihiin oo hawiye ah garsoorayaashu ay hal qabiil oo hawiye ay yihiin isla markaa calanwadayaasha ay hal qabiil oo hawiye ay yihiinna ma arkayse macnihii sababtaasa loo siiyey ciidamada tirada badan laakiin ilaa iyo hadda hal qofood ayaa ku geeriyooday oo ma arkayse in uusan dhinta aysan ahayn saddex ruuxna way ku dhaawacmeen oo rasaas noolba sanka laga geliyey marka jawiga garoonka ma degana annagu waan uga dignay taageerayaasha reer Mainland ama shacabka reer Mainland haday rabaan macnihi kuwa kale ee daaroodka ha tagaano dirtu ha tagto beesha shanaad ha tagto laakiin macnihi reer Mainland annagu waan uga dignay inaysan tegin kii meeshaasi tagaya mid shaqo ka qabanaya ama maarkaysa banuuni ha celceliyo ama macnihi dhulka ha masaxo macnihi mid shaqo ka qabanaya keliya inuu ahaado ayaanu sii sheegnay marka ciyaartoyda reer Mainland iyaguna waad aragteen magaalada Baydhabo ayay ka degeen magaalada Baydhabo gobolka Bay jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland ayaa soo dhaweyn geesinimo leh lagu siiyay reer Mainland ma guuleysteen ahaa koobka iyaga qaaday sharciyan marka loo fiiriyo ciyaar wanaag iyo markaysa macnihii laakiin garsoorayaal hawiye ah markaysa macnihii ilaalo hawiye ah calan siyaasadeyaal hawiye ah macnihii waa waraabe hadduu xaakim noqdo ari xaq uu helayo waa in isaga la cuno macnihii qofkii adigu aad la xifaaltamaysay isla isagu hadduu garsooro noqdo haddii ma arkaysa guriyihii suldaan sagaar mad eenow ee la qabsaday ayaa macnihii iyo soomaalida kale guriyaheeda la qabsaday oo maxkamaddii garsoor uu noqday oo kale waa editor xaashi oo ma arkaysa dadkii guriyaha haystay marka sidee loo heli karaa way adag tahay waa marka isku soo wada duub walaalayaal ciyaartoydeena iyagu qarax bay u diyaariyeen haddii kaalin saddexaad la dheela weynayn lahaayeen hadda maanta iyagu xishoon waayay kaalin saddexaad aan la dheelin oo ma arkayse macnihii ciyaartoy la laayay taageerayaal la laayay sharciyan ay ahayd in waxaanu dhan la banado waan dheelayna haday dhaheen laba ilmo adeer oo hawiyo dheelayso waay soomaali shaqo kuma leh waayo Puntland kaalin saddexaad ma dheelin
قال مدوك ماركيس ميلان مديلين مركا هل قرأ ومعنيه ماركيس يقول اسكسو حرتي بودي سواي تاسا لغا سوقا دايا هدنا ايهو معنيه هل قرأ اسكو يين ايه هدنا حبطو اي ماركيس اسلادع ايان او شعب هاد اللي ديه قارن الله وعي مركا قرون كاسي وحنو قد ديجينا رر ميلان داد كنغا ان كان نحينو انا يسن تيغنين وهذا بدل الجد لا يلقون هذا وعي، مركا كل هذا المسيو هذا كرو، وحن ساقه من دون وريال يمارك يسدد، لكن وحن وجد بايع، مارك يس حسن جامعي إنك لا يرادو، وأهتليا جوتة كوبات، فرد ذا قيد فرد ذا دم شركة في تشالد دمايو، قيد تبيه طبعا كأبريل كترسن، ومالك الآن كاول قلين. قيب تاسي شبهلا دوس كليه كاول قشا عيل سنين ميلا يرادو اما عيل سليني ايا ارر كميدا او دقنا حسن جامعي واتليه يهوري ايه قوتادو تدوبات اي قيب تلحدمات ومسوق ماسوق لوغا قاضي داد كاللين جري المي اندع دادبا ارد جريا وحلو ديباي مركز قوتادا الكوبات عدادو كسو جيدا واسال بالار ارر كاسي عيل سنين دقنا وأوكسو جوري عيل سنين وحي تضبط كيلومتر وجرتها لامبر كونتون وحي وحيوسو جورين مالي هذا بوشك إذا ما ديسو بوشك اللامي يقولوا ذاي سي إس بارا ودكتان سي إس بارا ودكتان حسن جامعي وحارم كنول أه معني أستانت قرن كي يجوا وطا إذا ما ذو وطن قبيل كي سي أه أو سلبلارا هدي أنت المامو عيل سنين معني مركا الأفجوية كسب بعدد وعادي ما نيسا لان تبورو لان تبورو مركا تمدد لامبركنتون عادي ما نيسا لامبركنتون مركا تمدد بوش كادي ما نيسا بوش كمركا تمدد لامبرليهن لامبرليهن كديب إلهي وحاكوشو بيسا شلمبودي دول كاس مركا بوش كو حي كطالا لامبر معني كنتون أكتيدة أيه كطالا لامبركنتون هذا وضده جايجا وضده كلية جايجا حيرنت الشباب استعمالوا ودوكتي مركا ويسو قورين وركاسي ويسو دقين ماشا اللي يرادو بوشكا ييسو دقين بوشكا مركا يسو دقين سي اي وددا لاميك اكتس اسبارد اي وقاطان روندادي ايضا مالي رير ميلاند وديغانكا لمبر كنتم يمركا رير وافو روندادو دي او صوبح دي يكوان او اسبارد ديغان ربا او بابور تدعين ربا حسن جامعي ايا اسكو دعي مركا اسكو دعين هالقف اياي معني داوعين يكو غير حسن جامعي موريانتا هالقف اياي داوعين او الدولة دي نيسا او اسبارانا دي ينربتي ايقون الله با ايا اللي قد لي بين لو وحالة رنين مقارنين موتانو مركاتك دكتا كان اي داوعين داوعي سهدك ميد كميدا اسبتالة مقدشو ايا لقد دوينا ايا نينك الديغان كأودا شي او اسبارد الديدنا او روندينا ايا ومعني ايضا ماذا وافو الديغان كاللمبركنتون كميدا حسن جامعي وان نكي تضبع عرور اه ليح عرور ايهو يدو دو اور لي لمبركنتون هادو كور كوكو باي واي حلقي شيخ شريف شيخ احمد حسن شيخ مركا اسكو صوت الدوب معني اسبارد يهدنا معني وحالو صور راي معني بوشك ميلي لاذا بوشك بوشك وحانو صور نقونا ايا نكا للي اي سي دي او كما عامل قدوميا قبل كشبه لاوس سي دي وجهي سي صحلا ايو لا صبحي وجهي سي صحلا اها ايو لا صبحي وحا او يري سلبلار ايا اسكالي قبل كشبه لاوس تلفيشن اي ماركي سي سلبلار توريه كتاي او قران كلاليا انتي او تغان يوضو تليا قوتاد علي هبل جبل توغذي رارقل مدو يساقو الله فردية لما بلود قدوه ده وعنصور لجيه ماركا يساور كان عن دي الشري دونا وجهي سعد الله صباحي سي معني سيدياشي سوراعي اول بوال لوغا سيدي وعياي واكي كشقينا يليح لقول مركا لنسايي شبه لإستيد شبه لغوصي شبه لغنحي يبنادر إن لا اسكدرو نينك قوشي حسن شيخ معني دقالا كديبا يانتدي قرنكا لحدي قبل نكي كالقوي دقالا قليناي شركة نكا أبابولي معني لمبر تو سي دي ايوها
dhilla soomaaliyo gashaanti soomaaliyo dhogba soomaaliyo macniye candhasaab soomaaliyo kab soomaaliyo garaafa soomaali iyo kirtir soomaali dadka macnihii maskaadooda lagu shubay waa marka sidaasi daraaddeed cd wejigiisu waad aragteen war laakiin waxaana soo gaaraya been inuu yahay iyo inuu run yahay ma aragno odayaasha reer walloweyn isla markii way kasoo falceliyeen waxay dhaheen guddoomiyena ma tiide macnihii lagaana warsan maaye dhulkan waa dhul mayle shan caleemood waayay dheheen annaga horaan u sheegnay dhulkan in macnihii shariif xasan sheekh aadan macnihii idinku lix gobol baa sheegaysaan saddexna laga goyay war shariif xasan sheekh aadan shariif kariiris ninkii madooba nuno dilay ninkii aadan isaakiirow bay dhaba ku dilay ninkii 89 u kala qaaday inuu macnihii shabeellada 19 milyan uu siistay ugu yaraan xataa 4 degmo haddii la wada gooyo waa in la gooyo inuu macnihii qorshuu sidaa horaan idin kugu sheegnaa anaga macnihii waxaan gambanayna maan maantana waxaa lagu akrinayaa shariif xasan baa dhaawacyada ka war shariif xasan kan ummadda laahaybu waa isaga adigu maalinna ma ammaanaysa maalinna ma caynaysa adiga beesa maa kuu talisa maayo qadiyadaada marka cd ha la yidhaahdo macnihii lacag inta afka loo geliyay beesadan qaadan noo dheh walla way kala bar inaan annaga leenahay salballaan inay shabeellada ose leedahay noo dheh hala dhaho ama yaan la dhihin yaa cd dadkii lambar konton dadka guryaha ku gubay xasan jaamici hooyada nool gubay oo ma arkaysay dhulkan biyaha dadka webiga ka iibinayay ayuu la soo fariistay macnihii iyagaa iskale annagu waxaan dhihi lahay cd shaqaa laga qabto cd reer maayo shaqa ka qabta ninkaas reer walloweyn way diideen laakiin waxaan ugu maqaalaa ma hubno we do not know waxaan ugu maqaalaa in maxamed siidow maamulkiisii warqad uu soo saaray uu ku ceyday hadalka cd ayaan maqalnay ma hubno laakiin ma ku duulayno haddii warkaasi siidow hadduu ka aamuso xitaa wuu la ogyahay maxamed siidow waa inuu issoo beri yeela odayaasha way diideen waxaana soo gaadhay annaga codka ma hayno muuqaalka ma hayno warkii cd uu sheegay macnihi qadiyadda aan laga leexan shabeelladoose ugu gefay qadiyadda mailand haddii uu la qabo cd inuu issoo caddeeyaan rabaa siidow isaguna uu yidhahdo waan la qabaa iyo lama qabi hadduu dhihi waayo wuu la ogyahay baan u qaadanayna warbaa isoo gaaraay hallow hallow lifean ku jiraa maxaa ka soo kordhay stadium conis bobsi lifean ku jiraa aye okay waa xabadaha lagu furay miya iyagoo banaan baxay okay dadka la dilay macnihii waa shacab oo macnihii caadiya soomaal oo macnihii salbalara aad iyo aad aad baad umaadsan tahay sidoo hadduu dhihi waayo warkaasi been waaye waa la iga been abuuray waa sugayna hadduu dhaho macnihi hadduu ka aamuso wuu la ogyahay baan u qaadanayna haddaba odayaasha way hadleen warka degdega wuxuu sheegayaa stadium hal qof waa lagu dhaawacay saddexna hal qof waa lagu dilay saddexna waa lagu dhaawacay waxaan ciyaar maahan in mudaaharaadayaal reer mailand ah oo boondheere iyo sinai maanta ku banaan baxayay in rasaas macnihii lagu asqeeyey iyaguna ayaa hadda macnihi warka uuna soo gaaray istuuriya oo goobjooga muqdisho in banaanbaxiyaal dhibaatadii loo geystay ciyaartoydooda iyo taageerayaashooda iyo faquuqii lagu sameeyey dhiiggooda la daadiyey iyagoo ka banaanbaxaya banaanbax nabadeed aan hubaysnayn in rasaas macnihii lagu asqeeyey boondheere iyo sinai haddaba maayga inuu tashado isagay u taalla annaga sheegayaal baan nahay intaa waxaa sii dheer in maarkaysee garoonka iyadoo intaan dhibaato ay dhacday kaalin saddexaad aan la dheelin ciyaartooyda reer mailand musuq maasuq looga adkaaday
ee markaysa maamulka wax marti galiyay oo dayacay kuwii Shariif Xasan ilmihii uu shaqeynayay Najax iyo Xasan Eelayna ay mishinka ay mashimeen ciyaartooyda ay dayaceen oo dhibkan loo geystay xishood inaysan xishoonaynin maanta waxay la taagay in koob baan dheelayna garoonkan ciidama ammaanka adkaya si ka badan macnihii si ka duwan sidii ciyaartooyda Maylan markay joogtay ayay u geeyeen halaa ku dhintay labana saddexna way ku dhaawacantay waxa ka dhici doonana ilaahay hadda lama oga marka macnihii dadba waxay la yaabayeen macnihii hawiyu ma xishooda miya salballaartu ma xishoota miya macnihii sharcina maahan meel dhiig uu ku daatay oo ma arkaysa kaalin saddexaadna aan la dheelin macnihii inay koob iska qabsadaan waa dheelaynaa ay dhahaan maya adigu haddaad baranaysaan weligooday ku dhaqmaayeen laakiin idaacadaha waa laidinka qarin jiray ma xishoonayaan xishood ma yaqaanaan macnihi garasho ma leh sababta soddon sano dalka uu burbursanaaba sababtaas waay nimankii daarihi qaranka fiiqday oo garan waayay inay degaan oo maamulaan ya oo macnihi fiilooyinka cunay ma adiga wiilka Maylan hadda indhaha soo kala qaaday war tan janno waaye janno nimankan waxa ay samayn doonaan iyo waxa ay samayn jireen iyo waxa ay samayna tani janno waaye hadda waxaa laga yaabaa dhalinyarada Maylan inay dhaban haysiyaab ay ka tahay meesha direed horay u aragtay Soomaaliland macnihi waxa laga yaabaa wah dhiigaaba daatay kaalin saddex lama dheelina adduunka intaa intee lagu arkay ha macnihi iyadoo garoonka haddana ma arkaysa dhiigaan uu daatay macnihi nimankan kubadan dheelayna ay leeyihin maxaa ka khaldan inaa isweydiisidaa laga yaabaa ha isweydiinin hana la yaabin weligooday ku dhaqmi jireen weligood ayay ku dhaqmi jireen macnihi wax maanta u bilowma adigu dad maa tahay duunyo maa tahay waxaa tahay maba adi ma xisaabsanidba ha adiga Maylan iyo macnihii kuwan Soomaaliland iyo Jareer Weyn adaa is xisaabaya adiga diiwaanka uguma jirtid iyaga cambuulo laba goos u dhexeeyaa tahay marka sidaa awgeed horta ogaadaanu dadka markaysa macnihii inay Soomaali first class la wada yahay aaminsan maanta ha arkaan haddii maanta Soomaalinimo ay ku jirto haddii xishood uu ku jiro waxay dhiilahayeen intay baydhaba ka degaan raali garay dhiibaan ay dhiilahayeen ciyaartana way dhammaatay koobkan automatically Maylan ba u qaatay dhiilahayeen iyadoo waxba la dhiilin raali garay inay ku dari lahayen dambiilayaashay soo qaban lahayen laakiin way iska sii dheelayaan mucaarad iyo muxaafidna way isqabaan waxaa la yaab leh Yuusuf Xasan Mursal iyo Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo Maarka Balaag iyo macnihii kuwa lamid ah ayaa kuwan daba ordaayay iyo Ilyaas Cali Xasan war kuwan ad kubadaysaan idinku yeeleen haddii codad madaxweyne ay idiin noqdaan maxay samayn doonaan shaqaalahooda CD waad aragtaan aan isweydiino shabeellada hoose booshku isbaaranii taxsan jaamici ugu dambeyntii wariyaha soo qaban doona aan iswarsanno aan isweydiino Cabdicasiis lafta garee karasaayo annaga horey waxaan u sheegnay waad ogtahay Shariif Xasan markii meesha uu ka baxay oo booliisan tababarana aad tiri bay dhabama ku tababaraysa xamar imow lagu dhahay warqadaa lagu tusay waxaa lagu dhahay shabeellada hoose booliiskeeda yaa ammaankeeda section 1 banaadir aan looga taliyaa ayaa lagu dhahay 19 milyan ayuu qaatay feerma madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif Shariif Xasan feermadooda waatan shabeellada hoose kamid ma ahan Maylan banaadir ay kamid tahay baraawan uma soo guuri kartid ilaa annaga aan ku amarno oo maarkaysa ciidama aan ku diyaarinaa lagu dhahay waa ogtahay karasaayo adoo waxaasoo dhan og ummadda sunha u qarin awlaa maqaarsaar ku timaaday madaxweyne Mukhtaar Roobow oo hawiya daarood ay ka baqaayeen walaalka inta meesha laga qabtay maanta xornimo la gaari lahaa dal iyo dad iyo diin iyo duunyaba badbaadin lahaa oo ciyaartooydeena aan lagu tuman lahayn oo looga baqi lahaa sida Puntland oo kale adigaa meesha soo fariistay ummadda sun kala u qarinin ilaahay maxamed sameeyey macnihi ka cabso ummadda sun ha u qarinin macnihi hadal adiga aadan ogeyn gudoomiye degmo waa adiga dadka baydhaba ku xirxiraya gudoomiye degmo iyo gudoomiye gobol ninku hadli karaa ma jiro hadal adiga aadan ogeyn ummadda sun ha u qarinin Cabdicasiis lafta gareen war ilaahay ka cabso war macnihi haddii xataa ilaahay aadan ka cabsanaynin sharafta Maylan ma ilaalisid haddaadan ilaalinaynin sharafta shaati guduud ilaali
معني قبتي شاتي قدود شرفت هذه الالي بقول شلي قيل السير هاي وعي عدايين إن أديك تركي أدو جوغي لسو هذا الشيء وأديك أمرتي أفرتن أفرن قيل ماشي اللي قد ديبي قبل دن هذا سو أمر هاي ودوكتا سيدي هذا الكان أكو هذا لي كرسايو سيدي هذا الكو أكو هذا لي ما أغي إنما دي كرتي ها هدي هشيسكي معني شريف حسن شبه لغه سئل لغيو بنادر لغدره هوية لسيو هدي ماركي سوالالو ماشا اكو جوكتين هدي لغو عبسيق اليين والي عبسيق اليين هدالا لغو عبسيق اليين نين كان سيدي هذا الكان اويري هذا المدن قيانة قرن واي معني هو إن مدن واي إن حلك اللغة خاضر نين كان أفري لباتن ساعة قدودة أما أفرتني سيدي ساعة قدودة وإن حلك هذا خاضر ها وإن حلك هو قادر هذا اللي وايو قفك مسؤولك مرك حلك لك قادي كروا مركو قيانة قرن كروا قيانة قرن كوين مجرتو لول معني قف مركو يرادو دات كلا إسكالي والله إسهايو قيانة كوين مجرتو وعا حلك الوغا قادي أسربجان جنرال قدشي أياو حالو تومي إن معني أولاش قينا إرمانيا حلك ولاغا قاد اوتوماتيكلي اسكو دفا لو سمي هدي اد لا اوغتاينا او معني اولبا معني هويه اي كو دهن نو ماغاو نيكان دولك هغو غويا داي كو دهن يا او سيداسي اما هل هو عبس غليو اما امد قرن كاس او قرنين انيغا الما ادير ان هاي كرساي انغا ماركاي سي معني هدي فرب فرتي ابتا لو كبا انغا كولا هادلينا أني قا أبتيجي تهاي أبتعسي سلفت كرين كرساي شايت جدود سان وما دخل الجرين ها رعوين أو دمر كل جاي بهذول معني لفتة كذا لطي قبة عاي جوفلا كذا لطي معني ولي قد هذا مسؤول زيد اللولك أنا قا رنت كل شيء هنا وحن كله ناي ومضى هدي مختار روبو معني كرسي يسي أو نيجلي معني لو جو فريسي ورو مضى قرن أو كلين عرورتي أنا بيلهن ور معني دول كان هديني والمعني هذا جمئين ما أركي سمعني نين كان سيديا حلك خاد بقول الله المسك عفرا أو ديقلي أو مايل أنا ولا شيء أي حل كان قبل كنا ها سيدي ولوك ياي كوي ياي شو أول بعنا أنا مركي لما جعبي وسود وين لكن وحان سلاين فير سنة وردوفار سجال دور دور عدو كلا ما دايره ورنما نما كان نما الله صو وصيبه وجيه ها نما كان هوي هاستك يجرا نما الله صو وصي فير ما الله جايو أيه وجيه نين لصاو وصينا وعم بصمين كرو هذا كرسايو وأديكنا دي سيدا لقوا يالي عداء وما ده هو قريني سنتا هو قريني شبه الله سمين لقوا قرقر تمي كرمها ما لقوا قرقر تمي كرمها شبه الله سمين شبه الله سمين ما معني ما لقوا قرقر تمي كرمها مركا وحان لين نما يوانو ما اللي كرو سيدي ايان ايدو انا دقيقة دي الله سيدي ayaa fiirin doona daqiiqadii labo abdacsiis lafta garan turkiya joogta way jeedaa way fiirsanaysa sidii halkaan uu yiri hadaan la ogeyn ya xilka ka qaad hadaan la ogtayna umada sultana uu qarin tabara meeshan idig tiir haweenay tashadde dadku si ay aatan way tashanaya halu gooynin dadka qalinka ku tooganin dadka inta waxa si dheer waxana soo gaaraysa qaybta kale in gudoomiyaha degmada wala weyn imaam ulkiisi anaga ma xukumeynay ilaayaad in isagana warbixin ay ka soo baxday in laga been abuuray inay ka dhabtay moogi odayaasha way hadleen odayaasha waxay dhan dhulkan ma lagu gorgortami karo siidiina nama matalo ha war aad bay dhan siidiyaasha ayay ku dhahayn laakiin waarabna laakiin waxaan u baahanahay raalaad walaalayaan laakiin waxaan u baahanahay inaan ogaano ماركي سيدو يا مامركي سيوان ماركي سي معني جيسي نما كوغي هدي او تاغيرا ينا وركاسي او تاغيرا بان مقلي هذا الكسي دي بو ايدي ايان مقلي هدو وركاسي رون نوغدو موقال كما ينا عود كما ينا سيدو هدي وركاسي رون او يهينا اسسو معني عبدي وار راعيد فيديا امو وصحد سلبالار با اسكالة دول كالي هدي سيدو آدن معني لغو قبين ابورانا سيدي ورقد درات soo baxday ee been abuurka ahayd oo kale haday tahayna isberiyeel laakiin hadda ka aamusto waxa weeye waxaan u qaadanaynaa aamusnaan waa raali tuuga soo heshiyay
ومدى أسوء الشيء أديك يسيدي اسكمت باتين بان إدين قادنا هنا شعب كي لكوين هاي بل عند إيه سنو سيدي يسنو ودام لنتي ودوميها قول كشب الله وساعة يأغو باقاي بيلاها ولالها يكود دقال ميا ديغان كوالوين يقول كشب الله وساعة إيه قاتان نبدا إسلامار كان لو تردد كشعب كاه إساقو شيغي متخانا سيدي وحقر بي سفردية سراكي شقر بي سفرد ده وقوتوين كشب الله وساعة سلبالاروا سيدياشي سوا كوو شقير ايوا بل عند غيسن تلفزيون كورك سو قاداي نين ماركي سلبلاروا معنى ايغون بايس صور وريست ايغون بار صور رماي وايا بلا هو سين اي قاتان نبدا اسلام كان لو ترددك شعب كا اسغو شيغي ان مامو كغوبل كشبيلا هوسه او سمين دونو ديبوشي سين دبا وعن هلكان باب لو سو جيدنيا اي ولالهن لبد بيرو ومخاكرا كو دغالمه دغمدو ولا وين dagaal wiil ku dhinta wiil kuma dhasho yaa la isoo adigsan yaa la dhaxgelin baasha gaal jacayl baasha inta caleemo abti ay sinatay ma kala guureysaan tan iyo abki aadan abo taxawa wada deganayda maxaa qirada gaal jacayl laaga guuri maayo yaa qabir weyn ka guuri maayo kooban la ka guuri maayo oo ka guuri maayo maasha liira maxaa qirada ka biri ka guuri maayo shanta caleemo ka ma guureyso duduma iyo haakaaw iyo walaweyn iyo maxaa qirada bil dowlad ka guuri maayso oka guur meesha waxa qoray jambuluur ka guur meesha ben yaa la soo sheegay kuwa facebook yada kuwa gacanta haatiya oo maxa qoray dadka maxa qoray ku shubay dabka fadlan raacina warkooda idinka asa dhashay abtay sinatiin xuleetiin beerleetiin ganacsataatiin dad masakiinatiin wax hadda aad isu dishaan meesha ma yaalaan salaaliga marka waxaan leenahay insha Allah ta'ala nabada aan deeqda labada beerood heshiiska hadda aan wadno iyo dibheshiisada aan wadno hagulaysato Axmed Cumar warbaahinta qaranka warbaahinta qaranka waa lagu dhahay Axmed Cumar ku Facebook yada warkooda qaadanina jaa dhulka uu kala gooyay Soomaaligt CD hadalkiisii iyo senator Naciim oo ka dagtay walaweyn oo shalay aan idii sheegay nabadaan rabna ku shalay xabada soo siday soo duulay saacna saadad iyo weedh maxay kulmiyay karasaay waa inuu jawaaba wala weyn shacabkeedu way jawaabeen sidoo waa inaa hada shaadiga saxay shib makayeelin wallahi inaan ka yeelin sidoo ninka leeyahay aamus kamayeelin hadii warqadaas been ay tahay warkan CD aad aydayna la sheegay laga been abuureyna isbiriyel hadii aadan aydina ma arkaysay macnay isbiri labadaba hadal hadal laga raba hadii dhulka meelan lagu gorgortami karo iy hadaan lagu gorgortami kan kala cadee CD wadadu maray waa aragnay shacabku waa kan bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa bihi nasta'iin ala umuri dunya wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam anta shanta alaam ma yanka kulunay erey oo nan la dhahayo abdulqadir CD ninka asa maragta hadal shay galabtaan sanadare hadaladaas oo inni gaajel oo meel halanku dumiyaan meel halanku buriyaan walno aasashe shaqale min wada hadal nabadeed oo walaalnimo ay aan soobi dabku usad afuf wali iski wadiyo oo si og haddii ka hor ana lehdan iyo dhowr sano jiray ma aragnay mareerta gaajel isku bursada gar daba roogo wal waa gooyleen dhaafsi geeso ay ada gari hayti gaajar susku dheeraasi dibshay migi inta si geer hadba ay leeyahay mal dhaqaaji karo to adalli ka warsada uma to adalli ka waydiya uma hadii ada dhulban hayto yero faalo lun ku bilaabay afgay gornyool ee saare meela maratay dhulun ku gooyay ee gaajaraasi in herte gaajal nan walaal ewa nabad galidis iyo nay naxariistis lankasaawa lan adan turjumaana simbaa warka mayki jiray kuwa fadlan ewa hadalayan ee may weelo geeraday taw hotel africa dadka oo ad ka azuuto oo meel kooyaga ku mid ayaan eedna in fiire may afka ku hayne dhul la jeeyaliya dawladda maghad gudub korto afka waa ku hayne markii meel iska aruuray ada beesa qaadatay bedelatay may sheegtay gaajal sidii mal wal gaajal turjuban sheeta usba roog odaya li akhyara li ulama li gaajal dhan haysan mal hol la haysan shaqaleem odaya sheekh jo sharif jo ya wad hadale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta may ku adeyane
maynin adeenay bilow sii daasay waa aragtay dameer qorni dhumay hadii aad u dhiibtay fadaasi garmay ku bilaawday barwaaga maykii walaamay meel aragtay oo buul fulayliyan siyaasiyi korto dhulku kan shaqalay miille hadda ku hor aragtay wali aragtay oo nishaa sheegay geeg wali ku bilaawto aragtay shaqalay buul jeewa tusta dhulkum aragtay faa'iido hadii geeg sinifay adna tuna faa'iidinis aqra hal بسم الله الرحمن الرحيم مايلا ماي با واش قادر سيدي هادلكا انا هرداشي انا جيغ دليرا اهان مع الاوديالكي ماي با حد ان شيغاني عبد القادر سيدي ان حد سعدان لو بلا حد سعد ايتو ان اولاد هورس اسيهو او دغمدان او اولادكي هوري او امدي حد شله اي جيرا سنس دوايتي او اولاديه اس هوري او حالدي مغالنا قيا اسن هادلكا اس دحي حدي اس جيغ او معانانن او قبل شيغدو واي قدوميا قبل شبالا اس وانن حد جيغ ان هادلكاسكي هادلو habboonaani waa dhulkan shanaleem iyo gaajeel geeg dhula iska haysta maahayn wala dil intaas isku dilan diiga maadan daadooye war galan shaamalan daadooye mal iska haysto wala iska haysto shanaleem iyo gaajeel dhul way umad Soomaali dhana og in aad isku doomiya gabal shabeela hoos sheegadaa oo wal dhaw afsheen wal ku sii baah maleen baahnaani kullay may baan sheegane in us hadalkaas hadii jawaabtiye isku bii way amraal gali ugu dhiway degmadan degmad wala weeyalle in us oo ugu tali goona waan in ma tele korna taasan aad oo intaas oo macna laki dhimidaasi ma eeyta markaad oo sumayn qaybi wili shee ilaahay naxariis soo dhana waana intaas aad dhimati ma soo dhana wili shee marka ninkaas hadda may baan qiyaasnay olaada ina u soo horay oo u saab dhahaso Abdulqadir Siidi oo siina aab dhah doonta masuulada nasiiga doonya maana ogaysiyane madaxweynaha koofir galbeed Abdulaziz Hassan Laftagaran ee Saciid intaas aad ogaysiyane السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان ميلان بلشدان دغمد ولبن انت ان شاء الله كلنت ما بان كلنت ان هادلكان كلا دهاو ادي قادر سيدي ما دهاو قدوميا قبل شغله هوس ما دهاو قدوميا قريول يده صح nang masuul oo nama oo matalaano ma masuul ma naga koro in oo sameena dul bihan naga in dulkishan aleemad geebi oo gaaljeel si min qabadaas gaaljeel ishan aleemad dad walaal ee way oo wada qaladaan oo aan walba ku dhahay way in mus had geeg oolaadii haddii soo si horay taas mid macquul ama ah may baab sheegane bari kubilaad kuli daafad qadiina asuridi assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh way ay marka wacad yahay garoonkii markaysay sidaan Hermeylan loogu galay oo markaysay lagu rafaadiyay waxa weeye maanta dadada lagu dilay oo markaysay lagu na dhaawacay ciyaarta markii dhamaatay horta wiil salaam maqrib ay galeen waa la soo wada dukaday kadib markaan soo baxnay baskan soo raacnay markaa garoonka soo dhaxbixiyay koora waxaanu lagu bilaabay foodo in calaamadana laga jeexay in la tuuriyeeyo kadib markaa irid u soo bixinay bye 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 dhaw bye bye ina dheen kadib dhaxaani waxaanu lagu bilaabay tuuriyo waxaanu ugu xigay xabado ee anaga banaadir horta marti kuma nihin ee maxaal dhahay wadankeena labaad waay ciyaarahan waxay ahaayeen ciyaar saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho ma aheen maanta in Muqdisho ee wiilashayna ciyaartooda ugu faaneen haliyeeyada in laga dhaawaco ama maanta ee wax walba la gaarsiyo aagaana ugu xumahay maanta kama filaynin in Muqdisho ee saan oo nagu la dhaqmeeso alxamdulillaah intaan Ilaahay hado noogu simo maanta xaq rabbi ah laga nool yahay ma aheen anaga xaqga waa ka dhimanay maxaal dhahay taageerayaasha iyo ciidanka oo xabadaha nagu fureen alxamdulillaah wata waxa sheegtay in xabada la idin ku faray ciidankaas ma dadkii idin ka celinayeen masa waxa moodaysan in maaragta weerarka ay qayb ka ahay weerarka qayb ka ahay ruux ciidan dadkii celinay miisan jirin maanta garoonka wax ka dhacayna wax maba aheen bo ee wax waligaa ya arkay wata waxa dadka shacabka waxay afka la yidinay daba jeexiyo qori afka la yidinay wata gaariga ay saarnaayeen ee baska ciyaartoyda oo adigu aad ka mid ahayd ee koonfur galbeed ma jirin miya ciidama si gaar ah ciyaartoodaas u ilaalinay wax ciidanana lama socon baskeena kaliya ayna anaga wadada iska soo galna waa soo baxnaa hotelka loo socday
واتاي سيدي كو بحثتي بحني مركا ايمان سلدي عبد العزيز ويلش ديق بحاي مركا ايمان سلدي مركا ايمان حتى وحنا لو جواباي اي انغا وانا لا تويينا ما بخي كرنا ويلش ديق بحاي حتى نو قاد مركا دهنا ميش او قيلنينا وحنا لداي وحان قادي كرنا ملا وح سكناي ملا مده هل ساعه مركا ميش جوقنا ويلش ميش كو مير بيلن كديب تليفون ان درسناي كديب عبد بلا نو ايمان سيدي كو سو بحني واتاي اد او ما سنتا فرصدا وحان جعلا ان ميد كغا فايديستو waxa soo baxay warar kala duwan in baska uu ku boobsanaa maamulka gobolka Banaadir dad badan ay siyaabooyin kala duwan ay ugu hadlayeen arintaas oo ay sheegayeen in ay macquul tahay in dhagaxantaas ay sameeyeen taageerayaal kamid ah kuwa Koonfur Galbeed maadaama aan calankaas oo maaragtay maamulka gobolka Banaadir ku boobsanaa adinku ma gaariga ma la idin ka dhex arkayo macalamadiina ayaa muuqatay baska anaga waa saarnay dadka banaanka joogan anaga waa wax arkay wax social media hadda la gelinayo in anaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo Banaadir weeraray maadaama laga raayay wax suuq la gelinayo dadka baska saarnay anaga aheen dadka anaga oo naxbadeeyay ama naturiyay calanka Soomaaliya wateen taageerayaasha reer Banaadir ahaayeen anaana taas xiraaya anagaana ogeen wax Koonfur Galbeed calankiisa wadsan ma aheen wax suuq in la gasho oo la rabo way hadda in la dhaho ee lagu damiyo ii sheeg wixii maanta ka dhacay ما بنت أو لمرن لمرن هوابيو أرنتي مانت. وتا أوجان تاد أنت قف عيارتو أه إذا وعنتي. أفر ويلا هذا دعوة عنا جيم. أوكي. هم اللي هنا يتذكر ميلا والدين دمي أما كت شلا أو ماركي سمعنيه. هكذا شنينا والدين دم يوحيدين دمنا هتشرين وريء أيان صار رواي ران صار قبته ماركة سمعني الرمان حقوق على وادي لا يكرع النور وريء أنا أيان صار دوينا دي وقبنا يو والدين دم يجي أما كذا شدا ما يلان ومعني جمهورية الجهيستة ضدني مديني ما ملاذ كلاردن لما ويرين ياسين أبي كرم ده حدود أو 40 SMC أي أكاد كسيتوس أو جرة ياسين سودو وحن كاتلينا أرنتان سيدي عيارتويد وحيك كدعي غرونكا استيريو الماركة يسي معني محاد كدين هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدن أدفي إيو بحضة وحن مبارات وعلي السلام يا أرسل مركو غوري سي فالكي مالتاس كدعي استاديها محلان وعياري كبدا عكتا وحوافل آد أحن ومتغانا ومدى الصومالية دولب إجوكتن إكوال دنقبين garahan ku reer Koonfur Galbeed ee meel bay joogan ay dhalayaan waa gartay marka maarkayse dhalayay kaliya macna ma sabaynayso kubada waa lama suq ma suqay ciyaartoydu in hadba dhabay ka degeen iyadoo kaalin saddexad la dheelin dhaawacyadoodii iyagoo macni bir ku boodaaya ilaa haddana maarkayse kuwi martida loo ahaa waxba isma bedelin bal ciyaartooda iska qabsadeen maanta maarkayse iyada oo qofna uu ku dhintay saddexna lagu dhaawacay hadii intaan ognahay aadna sidaada Soomaali waxa jiraada ishiisa laga arkaa u shiisa waxaan adiga ah hadda ka hadlaysaa ma wax hadda soo bilowday oo wax socday waqti hore dagaalkii sukeeyay ka hor dagaalkii sukeeyay kadib uu socday in shacabkan reer Koonfur Galbeed ama reer Maylan meelba ay joogaan sidoo raba loogu maado sida adiga la socoto dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay galmudug dad badan ayaa lagu dilay qof ka hadlay malaha marka hadii maamulkii dadka masuulka ka ahaa uusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo dadka la xasuuqay dadka dhibaateynaya dan waxay noqonaysaa wax caada oo marow meesha soo taagnaanaysa shacabka reer Koonfur Galbeed waxay ahaayeen dad mataqaana nabad jecel boqolkiiba 98 dadka hadda taksiga magaaladaas Muqdisho bixi waa ayaga in maanta dhagaxaan loo qaato la tuuriyeeyo mataqaana isla markaana lagu ixtiraamo waayo ayagoo laga badiyo xataa la ixtiraamo waayo waa wax laga arkay siyaasiyiinta meesha fadhida oo ilaa hadda qofka hadda aysan jirin dhowr door iyo mataqaadna sideed ta xildhibaan ayaan ku leenahay mataqaadna aqalka sare iyo aqalka hoose marka la isku daro waxa ka hadlayna waa laba iyo hal marka maxaa diiday inay siyaasiyiinta ay ka hadlaan dhibaatada loo geysan shacabka waaye maxaa loo weerari waaye ciyaartoydii taageerayaasha kale oo kaliya kuwa Maylan loo bartilmaameedsaday waxaan ka hadlayay waaye sababtoo ah barkii haddii ay weeraraan ciyaartoyda Puntland ama ay weeraraan ciyaartoyda Galmudug ama ay weeraraan ciyaartoyda Jubaland sida ay hadda xaalku yahay ma ahaanay maxaa adiga hadda waxa ka hadlaysa maxaa loo weeraray maxaa loo dili waayay shacabka kasoo jeeda Puntland iyo Galmudug baa kan maxaa loogu dili waayay oo loo dilaa kaliya kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda hadii marka siyaasiyiintaada aysan diyaar u ahayn inay difaacaan dadkooda ay u fadhiyaan kaliya inay caawashkooda u shaqeystaan aysan ka hadlin dhibka lagu haya shacabka Koonfur Galbeed
dan waxay noqonaysaa wax meelba ay joogaan ama Brownie lagu dilo ama ayagoo mataqaan dhibaato geysan hal la xirxiro in daraadi ka socoto magaalada mataqaan magaalada ka socoto in dad badan loo soo qabtay qarxii meesha ka dhacay yaa sheegay in ay ka dambeeyeen maxaa ay loo barbar loo raadsada sababtu maxay tahay marka waxaan aadan ma aha in wax hadda bilowdo wax waligood soo socdo waaya haddii siyaasiyiinta iyo shacabka aysan u istaagin danahooda ama aysan iska celin dadka dhibaatada ku haya dan waxay noqonaysaa wax marba soo soconaya oo aan mataqaana xad lahayn marka madaxweyne mukhtaar roobow sababta loo afduubay oo loo weeraray macnihii tanay macnihii qayb ka tahay miya tan iyo weli qaar kaloo soo socday qayb ka noqonaysa sababta ruux walba oo reer koonfur galbeeda oo dhiig korkiisa ku jira oo u istaaga ama ka hadla shacabka dhibka lagu hayo waa nin maxaabiis ah waana la xiraaya inta badan waxa xiraya waxa waaye inta ugu badan waxa ka shaqeynaya xeray xiritaankooda maxa waaye siyaasiyiinta koonfur galbeed ee meesha fadhiisa soddon ka sano ee lasoo dhaafay ma hadlaan dhib hadduu dhaca waxba kama sheegaan shaqsiga usoo baxana waa la dilaa ama waa la xiraa laba bilood ku dhowaad ayuu guddoomiye yahay shabeellada hoose c d wuxuu meesha soo dhejiyey shabeellada hoose macnihii salbalaarba iskale ayuu maanta leeyahay maxaa kaaga baxay taasi c d aniga kolley horaan u aqaanaa wareysiyo badan aan ka sameyno kolley waxay ku jiraan youtube ay ku jiraan ama warbaahinta dafed media kuwada jiraan wax igu cusub ma aha dhagahaygan wax ku cusub ma aha c d weligiis wuxuu ahaa nin u shaqeeya salbalaar lix sano ka horna hadalka uu ku hadlay ilaa hadda youtube kaga waa kelaysa dagasho marka wax igu cusub ma aha waxay ahayd keliya waxaan la yaabnaa laakiin dadkii ka saayay shaksinimadiisa oo maalintu yimid haddana dhahay mataqaanaa guddoomiye fiican aa naloo keenay marka hore la yaabana c d iyo ninka la yidhaahda najax najax aa la qaataa labadaba najax waxa uu ahay wuxuu ku fiican yahayba kuma in dhacadda wax uu samaynaya lakin c d uu ku in dhacadda wax uu samaynaya waana mataqaanaa agency oo ayaga u shaqeeya waay waayahay shabeelle state markay xasan sheekh lixdii gobol uu kala goynayay shariif xasan ummaddan lagu ku xasuuqayna loo keenayay shabeelle state wax la yidhaahdo oo hawiye ay wateen ayuu c d horboodayay muqdisho aad iyo aad video hadda facebook dagashu uu saaran yahay asagoo sheegaya inay mantaano ahaayeen labada shabeelle iyo banaadir weligoodna ay mantaano ahaan doonaan ay mataqaana laysku dhihi jiray mataqaana old banaadir laysku dhihi jiray marka c d aniga horta waxaan la yaabanahay c d kale lamaya waxaan la yaabanahay siyaasadda koonfur galbeed kama dhammaadaan miyaa nimanka tuugada oo marwalba kusoo noqnoqonaya mise dadka la leeyahay maxay tahay c d waxa intu asaga intuu soo fadhiistay afar sano uu hayay laga qaaday lagu soo celiyay laba sano uu hayay laga qaaday haddana lagu soo celinaya maxay tahay asaga iyo najax kaliima ah reer shabeellaha hoose mise dadkan ma joogi miya reer shabeellaha hoose maxay tahay sababta shabeellaha hoose marwalba loo keenayo dadka ka shaqeynaya in gobolka shabeellaha hoose uu gacanta salbaraar uu ku jiro marka anigu ma fahmin weli waxyaala badan aan fahminaa jirto marka c d keliya ma aha shariif xasan aa keena c d wuu la soo shaqeeyey dowladdii cabdullahi yuusuf uu shaqeynaya c d wuxuu gobolka shabeellaha hoose ka sameyay waa la ogaa isbaarooyinka u yaala shalanbood inuu kaas waa la ogaa hadda waxoogaa marka la siiray isbaaradu waa dhammaatay hala nasta la siiray haddana waxa loogu socoya hadda maqaan marka halsha su-aala aan ubaara marka waxay tahay waxa waay dhowr iyo labaatan sannadood c d iyo najax may ka badin lahaa gobolka shabeellaha hoose mise iban reerka naftirkiisa mar walba meesha kursiga soo fadhiisanaya qof kale maa haystaan maya laakiin dhul bixin buuba isu bedelayba wuxuu leeyahay dhulka leego iyo maarkay siyaakhberi weyne iyo goobaan le waxaa iska leh salbalaar uuba la soo fadhiya wax cusub ma aha hadda waxuu ku dhihi doonaa xataa oo horan uu yiri degmada marka waxaa dhinac ka dega mataqaana habergid hadda kor u sheegay wax cusub ma aha marka c d anigu wuxuu ku hadlay dhanbo hadda markii guddoomiyaha loo magacaabay bil kadib marka waxaan aragnay filinkii ugu horreeyey niman reer galmudug ah iyagoo qoryo wato oo dhahaya biimaalka waan burbursadaynaa maarkaysa dhulkaan ka qaadanaynaa diidiya iska soo duubeen haddaan inta ku haya waa markuu c d yimaada kadib marka ma dhihi karnaa macnihii kuwaasi isagaa gadaal ka soo riixaya xataa waana marka aba dagaalkii ka dhacay wuxuu ka dhigay maarkaysa macnihii wax iska basiid oo macnihii aan sidaasi ahayn intii uu najax joogay iyo intii uu joogay wiilkii najax kasii horreeyey nimankan aad sheegayso magaalada marka wax dhibaato ay ku hayeen ma laha dhibaatada ay ku hayeenna waa tii mataqaanaa islamarkii dadkii reer marka intay usoo istaageen iska soo dhaqaajiyeen c dna wuxuu ahaa qof markaas ayaga la shaqaysan jiray hadda hadduu yimid mataqaanaa waa kolley indhahoodii haddana mar kale soo furmay dibuna ugu soo celinaya yaqber weyne kelimaa meel walbasaas ugu soo celinaya
odayaal oo reer galmudug ah oo salbalaara baraawe intay ku shireen waxay dhahayn annagoo ah kaar maxaa tiri la soo baxay qowmiyadda maxaa tiriga haddaana xaqeena naga maqan yiri maamulka maylan waa laga dhaariyey qowmiyadda maxaaga yiri waxay ku dareen cid kaloo aan wax ka sugayna ma leh rajada keliya aan qabno waa guddoomiyaha cusub shabeelladoose cd-daan rajo ka qabnaa bay dheheen cd marka cd baan rajo ka qabnaa macnaheedu marka cd-ga inuu iyaga u shaqayso ma caddaynayso midda kale imaanshaha cd hadda iyo maarkayse marka macnihii in salbalaar ay tiraahdo waan ka xoraynaynaa reer waafow waa ka qabsanaynaa iyo xasan jaamici oo maanta buushka u guuray iyo ciidamadiisii oo salbalaar ah oo raba inuu isbaaro dhigto ciidamadii roondaynta reer waafow macnihii deegaanka mid ka dhaawacay maxaa isku soo beegay sacannaas adag iyo weedha waxaa isku soo beegay campaign ay u galeen inuu adiga ct uu kusoo noqdo gobolka ka dhaadhiciyeen maamulka gobolka maamulka mataqaana koonfur galbeed in ninkaas lasoo celiyo go-aankaasna mataqaana ay ku guuleysteen ayna u meel martay maantana ajendaha ayaga ay lahaayeen oo last six years ama last seven years hakadka ugu jirana in dib loo soo celiyo hawshiina mataqaana saas loogu qabto ayuu hadda cd meesha u fadhiyaa wuuna u fadhin doonaa inta uu koonfur gal inta uu shabeellaha hoos uu joogana nimankaas kama farmarnaan doonaan sababtoo ah weligoodna wuu lasa shaqaysan jir haddana wuu la shaqaysanaa waayaan abdacasiis lafta gareen sababta ku kalifaysaa maxay tahay waxaan ognahay guddoomiye degmo iyo gobol kasta ee hadla karasaay uu og yahay wuxuu ku hadlayo marka macnihii abdacasiis lafta gareen ma qasba yahay mise ma arkaysa macnihii uu degan yahay mise tallaabo uu qaadi karaa waay nin dhulka ma arkaysa dadkii cadowg u ahaa way iska leeyihin dhahaya sababta macnihii loo fiirsan karaa maxay tahay cabdiasiis orta i think inuusan orta wadanka uusan hadda joogin laakiin sida adigaa sheegtay wax walba oo uu samaynayo guddoomiye degme ilaa iyo agaasime uu og yahay wax ka qarsanna ma laha marmar waxaan la yaabaa laakiin marka laleeyahay cd shariif xasan ayuu wax badan dhaamaa marka laleeyahay oo haddana markuu shay intuu sameeyay laba shay kale haddana oo qaldan uu dul saaraayo weli ani ma fahmin sababto ah cd inuu hadda keena horta maba ahaynba haddii uu keenana wuxuu kasoo horjeedaa dhammaan barnaamijyadii uu sameynayay cabdicaziis nafta gareen oo ahayd in dadka aan deegaanka u dhalan laga ilaaliyo inay xukunka ay qabtaan uu sameynayay dhan ayuu kasoo horjeedaa cabdiqaadir cd marka haddii lafta garan asaga ay run ka tahay in uu ka shaqeeyay keliya arrimaha reer mailand keliya uu ka shaqeeyay hadday ay ka run tahay ma ahayn inuu cd dib usoo celiyo sababtoo ah cd wuxuu furfuri doonaa dhammaan waxyaalahii uu soo sameeyey cabdicasiis lafta garan uu soo sameeyey ayuu haddana dib u furfuri doonaa marka ani weli waxaan fahmi lahaya marka cabdicasiis sababta uu cd u keenay maxaa ka dambeeya ma wax lagu soo qasbaa oo layiri ninkaas meesha gee mise waa wax mataqaanaa ani aan dana hoose ani aan ogeyn ay ka jirto sababto waxa waaye danaad wuxuu soo saaray qoraal uu soo saaray cabdicasiis lafta garen uu leeyahay dhammaan dhulalkii la kala gatay wixii sagaashankii ka horreeyey wixii sagaashan ka dambeeyey wax jira ma aha dib ayaa loogu noqonaya cd ma aaminsana waxaas cd hadda wuxuu ku leeyahay aqbari weyne iyo bararaq waxaa degan dad oo ka imaaday mataqaana johri dhulkaas ka imaada wuxuu leeyay intay degan mana guuraayan dhuhuya marka weli ma fahamsani lakin waa arki doonaa kule isbuucyada soo socda marku soo noqdo iyo waxa asigu ka samayn doono waayahay adiga warbaahinta s m c adigaa madax u ah shacabka ku dhegaysanayo maxaad u sheegaysaa shacabka intaan wax u sheegin ka hor waxaan rabaa inaan wax u sheego horta guddoomiyaha degmada walloweyn masar guddoomiye shalay sidaad maqlaysay guddoomiyaha gobolka waxa uu sheegay dhammaan deegaanada ku heraarsan degmada walloweyn inay degan yihiin dad dhowaan dagaal idin dhex maray dagaalkiinina mataqaanaa uu ilaa hadda u socdo baryahana hadalkaaga ma hayno waa aamusan tahay oo inaad hadasho media la hadashid meritid in lagu waraystana waa diiday marka soomaali waxay tidhaahdaa aamusnaanta micnaheeda waxay tahay waad ogoshahay waxa meesha ka socda haddii adiga aadan ogolayn waxa uu guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoos uu ku dhawaaqdaada adiga ogolayn waxaan jeclaan lahaa inaad media soo istaagto
oo aad ka hadasho inaadan ogoleyn oo aad tiraahdo waxa ugu dumiyaasha waa wax qaldan wax saxna ma aha sababtoo ah codkaagii hore adiga aad leedahay dadkaas meesha ma degan waa hayna codka dambe adiga aad ku hadli doonto hadda anaga aan sugeyna waay shacabka koonfur galbeed meel bay joogaan waxaan leeyahay war niman yahow ceelna idinma qodna cidna idinma maqna isku tashada isla siido waan ku noqonaynaa siido waxaa tiri guddoomiye aamusnaan waa raalli maxamed siido horey wuxuu u yiri dadka aan ishayno taa ka dhulkan kuma lahan marti bay noo ahaayeen way nagu caasiyeen haddeed guryeenay nagu dilayaan allore haddana cd wuxuu sheegayaa guddoomiyihii gobolka shabeella hoose in yaa beri weyne iyo leego ilaa iyo goobaan le ay iska leeyihiin dadka soo duulay ayuu sheegay su-aashaan weydiinaya waxay tahay macnihii guddoomiye maxamed siidow haddii ma arkaysay xataa mararka qaar odayaal ay hadlaan oo dadka gudaha media lagu arki jiray isagoo jawaabaya waxaan leedahay siidow haddii macnihii siidii warka uu sheegay waa mas-uulkii degmada walloweyn uu ka soo jawaabi waayo uu ummadda hor imaan waayo oo waxaan leedahay uu ka aamuso siidii isagaba way is ogyihiin miyaad leedahay saasaa loo qaadanaya boqolkiiba boqol way is ogyihiin ayaa loo qaadanaya sababtoo ah guddoomiyaha degmada walloweyn waa ninka la yidhaahda maxamed siido cabdiqaadir siidi waa guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose okay macnaheeda ma aha marka haddii guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose uu ka hadla arrimaha degmada walloweyn mas-uulkii degmadao shali lahaa dadkaas meesha ma degana hadduu ka aamuso macnaheeda waxa waaye raalliyuu ka yahay waana mataqaana wax isla wada ogyihiin waaya aamusnaanta nafsadeeda mandate ayay leedahay mandate ayay leedahay cd uu caddaystay ma arkayse hadda mandate shacabku way ku daawanayaan waqti ma u qaban lahayd oo guddoomiyaha degmada walloweyn oo hadda ummadda wada taageersan tahay ilaa iyo hadda macnihii in uu jawaab soo dhiibo maalin labo saddex toddobaad in uu ummadda hor yimaado mowqifkiisii uu caddeeya maadaama mas-uul uu yahay oo qadiyadda la isku hayana dhul ay tahay in uu yidhaahdo waa raacsanahay iyo ma raacsani inuu yidhaahdo waqti ma u qaban lahay haddii waqtigaasi uu kaiyo in maarkayse loo garto warbaahin ahaan iyo shacabkaba siidow inuu mujrim yahay isla markaana ummadda si toosa macnihii ay uga hor timaado waqti ma u qaban lahayd ama ummadda sidii hore u taageerto waqtiga ugu badan horta anigaa u qaban lahaa waa 48 hours waaye sababtoo ah qofka markuu mas-uul yahay shaqada keliya uu hayo waxay tahay dadka iyo deegaanka asi u matal waxa kusoo kordhay inuu ka hadlo dhibka markaas soo gaara inuu ka hadlo waqtiga aniga aan siinaya waxay tahay ninkan wuxuu hadlay shalayta ayuu hadlay la yidhahda guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose waqtiguu hadlay hadda waxaa kasoo wareegtay 24 saacadood 24 saacadood kale ayaa ugu dari doonaa ninka yaha maxamed siidow inuu kasoo jawaabo waa guddoomiyaha waxa u dhaha hadduu raacsan yahayna uu yidha waa raacsanahay hadalka kasoo baxay guddoomiyaha gobolka shabeella waa hadal fiican 48 saacadood waa maanta khamiis waxaan leenahay jimce iyo sabti ee la sugayaa haddii siidow jimce iyo sabti la waayo jawaabtiisi meeshay raacsan tahay ummadda markaas way fasaxan tahay siidow inuu mujrim yahay oo ma arkayse macnihii uu ummadda la goynayo cd uu la shaqeeyo shaqaalo salballaar dhuxul huwan inuu yahay waa lagu duuli karaa baa leedahay haddii uu soo jawaabo uu ka wexdana annaga hero buu noo ahaa sida shacabkiisu ay macnihii qadiyadda ugu taaganyin buu ugu taaganyaa leedahay soo ma xaqiiqa bika qofka biniaadanka markuu mas-uuli asagaa laga rabaa dadkaas wax alla wixii kusoo kordhay oo xumaana inuu ka hadlo wax alla wixii kusoo kordhay oo wanaagna inuu ka hadlo ninka la yidhaahdo maxamed siido waa guddoomiyaha degmadaas asagaa looga baahan inuu ka jawaabo falkii ama hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka shabeella hoose shalayto 48 saacadood maalinta iska ka saar beri jimcahana ka saar maalinta sabtida hadduu ka hadli waa micnaheeda waxay tahay wuxuu guddoomiyaha gobolka u yiri waa ku raacsanay taasna markaas waxay u taallaa shacabka mailand iyo shacabka mataqaanaa degmada hadli waayo bani aadam waaye macnihii qofku uu xanuunsan karaa xitaa hadduu xanuunsanya waa inuu macnihii kaliib yar ummadda tuso waa xanuunsanay maalin hebela ka hadla waa inuu dhaha laakiin annagu ilaa iyo sabti baa balantan ay tahay aadan waxa waaye qofka hadduu uu rabo inuu wax sheego daqiiqad whatsappkiisu kusoo duubi karaa midhi u diri karaa annagu noo soo diri karaa siidow sida usoo noqday lahay hadda waxaa wacday ugu yaraan dhowr warbaahin ayaa wacday oo damacday inay wareysato ma rabo inuu hadlo wuu aamusan yahay su-aal kastoo la weydiiyey midiu ka baqaya inuu la hadlo marka macnaheed maxay tahay siidow laakiin middaana lagu kala baranaya annaga
هذا هذه قدومية ناتا فرتن سديت سعدات إلا يستدعى كنا ماتايا سوينا إن شاء الله وروح أنا سو جاري سيدو رون يبين بوجين قرار والسك بين أبوري كرا سيدو إن حفيز كيس ورقت أي كسب عضي وأي ذي ماركيس هذا الك عبد القادر سيدي أيان مقلدي شكي جرا وحنا لنا يا إن سنتر نعيم الشليمان الدرات يدور أي كدكتي ماركيس سرير هرشبة لهاي والوين أي تري دكتي إن ديجان كسر نقدانا ربنا نبض بانو بانا يجوه بيسن إنه يمدان مركا ماركيس أضياش واحد إن هذا كان مجارك شلا شكنا مركا ورقد داسي هذاي بين أبور تاينا وينو يدنا عديا هذاي رون تاينا يعني سيدين وكوافقين أي حفيز كيس كسب حدا يعني مقلني أو قرار لكن أنا قرار مرة والله بين أبوري كرام مرة ماكو حكمينه لكن أنا وحال هذا أنا سبتيه مرة كده ما طو إلا سبتيه سوينا ما أنا قرأت ورقة هان استبص عضة أو قدرة حم تجسوا قرار يعني ما تبقى لو منا كده سد ورقة ها قاركود أيوة صحيح ليهين وحب إليهين أي متى قرن قنكران وح قنكران ما كان ورقة مرة محمد سيدي قف كهذا بدل مرة ما أنا والبميدي هو تاجني هاي ميديا وحو تاجين أي أسرع هذا كيس كلية فافينيسا ميديا صحها هذا الاستاجو أو ربطين ويدسو دبعته ذك تاجين ذك مدة ولا وين إسبارونك ماشى صعده إذا مدة دوان لقارئ أو مشارلان كعبنا يا دبعتوين بنا أيجير أو بعهنا إن أنا أنكوي دينو محمد سيدو أرين ده هذا سكر تشالي وأرين كلو عصب أو أسرع نفس كيسة هذا كله قلي هذيك لأنك أوجان دهنا جواب تدل إنه حسوا إنه هذا الله يدم وعلم تا سبت ذك مدام بيس وحكي مدام بيس وحين قنيسا جروب أسود جستي إن قبل كشبه الله أو سفرها كبحيان اسم كان فرها أقوليان دهن ديجا شكو كلهن. عاد بدو ما سنتعي وقول دم بنتي هي أرتوي دي بيد دبي كدجين رير مايلاند كان لسه دعاني مديلين ما أركيسة هي أرتوي داسي كوب كي قادم مدي كرنا لين وأنا لما سوق ما سوقي قولا شدو ولا كدي دي فريب ببالو قريبي ولا دك حيي دا تاجريا شدو يجوبا حبنا ولا دعي دونكنا يا راه شرعي ذاك الجرا مركا مديك الرير مايلان ويقول يستين إن أي ماركة ستشدان مركا ويكونتا يا رتوي داس هرت ما شاء الله واحد هاين ويل أو متقارنا قول بدل أسوهوي شعب كمايل طلب إيجوغان وحان لنا هاي قول قول مايل بجوكتان تنكالي أرنت كسافسن سبورتيك كلي سيدا أركيس أدن قدومي مرتد لو قبل كبنادر كما أوسان خالدين حتى هل مر نبات الشعب لوجيس عيادته داس ما خالدين هل مر نوح مع مبارين حتى نبكاس ويعني نب خالدين أو لوجيس هذا كاس ما أنت إن بقول لوس فريستو أو كارنت كولا العيارة كارنت هذا تصدق هذه أفرادنا اللي بربوريو معناه هذا واحد تهاي إن ولي بوس ماشي كجيرين بق إن وح عدالة إذا كجيرين بنوني قام مكسوفت هو ووو دلوقتي أساسينا هي تكلية إن قبل كبنادر كوب كاس لسيو نوع الوسيب أما هنقطه فريم بخلوسيو أما هنقطه فاضو إن دكتي كسر قبل ما راسه قطوري مركا واحد جري هايين and I hope إن مامو شبل مامو كونفرج البيت وعشر بدن وكقاطه عيارة هلوق أبونا قبل كبنادر سوفتوا هدي عيارتوي and safety قدر لسوي كرين وحن هبون إن جوري هذا جوجان أو أن لودين أو أن لجين ما لقولي بعدين أي ما أنت إن عيارتوي لطوريه إن عيارتوي ده ما تقارن أسبتال ديجو وحن مسكا مسؤولين تي هربوا ده سوفتوا ما أنت واحد بقول عكرا حمر ما لبا ما تقارن بعدين كده إحدى إني من هذي عادي عيدا أو ضغط كا إلى لي على الجوهر سعسينين أسكري جي ماشة تاجنا قري وتأدي قري كوجس وتاجا الجوري برون عيار خاص برون ما عيار كجوري أنا جو تكفي عن أوكي مدح وين مختار روبه وعلي أبو منصور ماركيس هذا كور وحوش شاقي بين دبي سقو جوجا لبضة كورستي دي طبعا كي ضلك إن لو جسد دولي وحنديد دونا ميلان يا قر كود دفاع عاية يا قل كود دفاع عاية يا قرش يا معنيه قرشة قاشان كأوجو ضرورة عاية لول كان لو جسد دولي يدت كي سويري ما أنت قد بدي يسمى الحصوصا كريعة خد بدأس إن لحسوس تو آدي وفي عنده هاي مرة بدن إن لحسوس آدي وفي عنده سوفتوا هذا الكاس أسيب ويجري وحي كدم بي وحي نقطة إن أسيب حبس الرديقو إلا هدنا عن الشيء وحي حرين أي سوفتوا حي هذا المرك هذا وما سنت هاي وركا آد بقى ما تسيه هاي كاس وحوها مارك سياسين أو يكر مذا حجود صحافة كوبا وذي ساوث ميديا كوبريشن ولا ليال جرانك ستاديوم كونيس هلقف أيال وجود لي
ilaa hadda intaan ognahay saddex nooc oo lagu dhaawacay ee baarkayse Sinai iyo Bondere banaan baxyaal nabadeed oo reer Mailand ah ayaa rasaas la huwiyay ee rasaastaas iyaga ah waxa salbalaar ayaa huwisay ma ogin ilaa hadda inta ku dhimatay inta ku dhaawacantay ma garanayno oo macnaheena ma soo gaarin laakiin way sigteen sida loo sheegay ee banaan baxyaasha ku sugnaa Sinai iyo markaysa barta loo yaqaano Bondere reer Mailand ka magaalada Muqdisho degan oo iskale marka sidaas daraadeed kubadina way socotaa baa la yiri ee markaysa de macnaheedu kubad hal qoys dheelaya oo markaysa macnahi Soomaali aan macnahi waxba ku lahayn taariikhdana kullay waan wada joognaa walaal baaqadka ku jira ugu dambeyntii aan siinaya hello salaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh aadan ingiriis walaalka aan horto ku salaamay ma sha Allah aadan erto assalaamu alaykum wa alaykum assalaam ayuu waakii marka labaad waxa horta waxa salaama yaasin abiikar waaki igu horeeyay aftahanka oo isku keenayo digil imrifle yaasin abiikar warniyo waxa ku leeyahay aakhirada janno adduunyada janno nimco insha allah bi caafimaad cumar dheer ayaa ugu sii yaasin abiikar raggi ku kolo adigi io aadan Greece iyo aniga iyo inti oo waraaga jecelbo jannada firdowso intuu kurant ilaah naga dhigo oo shaadigudu loo geeyo amiin insha allah biidan karo middada kale aadanow meesha isku xabadeeyey iyo filmada waa la socday laakiin aadanow midan ku sheegay dhageyso aadanow waxa la ma taqaanaa aadanow midan ku sheegay dhageyso bruni hadda jecesha bruni hadda dhigi jirta bruni gabaad ayuubow taleefanka afka ugu dhowey hadal ay istaba dhigo okay ayway hadal istaba dhigo ha laakiin hadalkaaga istaba dhigo ha okay way banooniga marka dheelisid banooniga mararka qaar hadii cagta ku dhufi jirta u baratid mararka qaar hadii banooni xuu kugu soo socdo oo suuqa ku dhufi suuqa oo isku xana sooda oo soo gala marka anaga isku dhax jirno anaga isku dhax naqanay anaga mid koo kan ka soo qaad adlaw walin law bilood korad afaalinaysid kadib maanta muxuu sameeyay oo jidna wada wariina maxaa dhahay ninkii oo ilaah ugu dhaariyay ninkan oo shaqada isbaarada laga qaad sportiga loo dhiibay aadno war adduunka oo uu khasbay dhiyo ninkan isbaardiga jiri oo sportiga u dhiibay war cabdiaziiz cabdiaziiz oo jado oo sabo dhammaan waa cabdiaziiz buu wariyay war cabdiaziiz yar talay dhiibo walla aadan joku ma soo wicin waxyaabo iga qasur si waxyaabo iga xana joku soo waayay dhiig bin aadan oo kugu jiro walaaha marna waxbaa loo sheegaa waa la runta looga hiiriya marna markay qaldan yihiin waa la qabtaa ma aha laakiin aniga hawiyaha sidii aaminsiin ariga waa ka loo heeriya ariga waa ka leed ma aha Muqdisho aan igu soo tuuri dhagax nigu soo tuuri asooga gamteen basaskiina waa daqrantaan waa daqran waa waa daqran taadan sida Muqdisho taqtin oo la ogyahay guriyaha Muqdisho dhinac saawo 3 quarter ina idinka leedin la ogyahay marka idinka madarkiin idinka waxa iska dhigoosiin dad oo mar oo shacab koyte adoo xal u dhay magana laayeeta oo maxaa wariya habeenkii iyadoo baahday soo dhacday waxay dhacday laakiin adiga waa lagu dhacay waa baxday guryahaaga aga baxday beerahaaga aga xarar lagu dhalay laakiin adiga dadnimada laakiin adaa ka xun laakiin adiga iyo wasiiradaada xun wiilbo aadan madoobi aadan sarsoor ama kugu dhex jiro maanta aadan sarsoor iyo aadan madoobi maxay sameeyeen aadan sarsoor iyo aadan madoobi xabsada maxay sameeyeen dadkan ilaa gudwaan ugu dilo iga tareen dadkan bixilayn waa kana fiiri afleeshi afkiis jab nagu shiro oo lacag la siiyo aaminsan yahay muxuu yaqaanaa adam sirsoon muxuu yaqaanaa adam madow muxuu yaqaanaa xabsada Allah ya raxmo jahannama Allah ku fogeeyo labadana jahannama sugey laakiin labadan inuu gacanta nagu dilaan jacla laakiin aqligeena ka xisaabno anagaad isku soo baxan baa aadan ki aad balan ka qaaday shala fiiri meeshuu joogay fiiri شريف شيخ شريف وحكرنا أبقل أنا قلت شريف حسين جرني أبقل وحدي جرني دميرانا الصبح ور نظر كان هكذا درين
dameerada ma garaac jirtaa dhijirna ma garaac jirtaa dameerada qoriga gurina tartiib uu lubaxayn abgal waa ninka dameeradooda ma kasar ku rideen ayda ku dhasho was ayda ku dhasho was naxalla khabarta ku yar foto qoriga gurina war dameer aad dish war ilaah ku xisaab aan xawayaanka dacwo haysto adiga iska day nimankan xawayaanka dacwo haysto marka adina bil aad iska dhigina diina in ka jartii kana in ka jartii kaga faday kan waa jirsikin hadda ragal jirsikin no faalno jirsikin maxaa lagu faalnaa jirsikin waxa lagu raacay ishe jirsikin imarka la fiiriyo iyo lafta gareen ali khatib aan ay dhalo ah jirsikin laakiin lafta gareen waxa wuxuu ku liitaa lafta gareen wuxuu dhinaca raxweynka ahaynin wadada wuxuu ku soo fur waayay dad ku kharji xataa wad kharji dadku wal kharji xataa safa saxwa wadada in dabada wadada wani iskula dhe wadada alaas kale illa ay ka soo barad xuduud alaas kale xataa waa dhiibay su'aalaha waa laga waay maxaa lagu tirsadaa markii ii sheeg maxaa lagu tirsadaa xataa waxaa dhiibaysay warniyo wadadan anaa leh wallahi oo billahi oo talla dikada muduqsho iyo adiga isku dhaqaalaana khaniis waa la ogyah arinay dhalay faanle sanaasi isuubida halamasi isuubida ha labada nin hadama meesha kugu joogaano war ilaaha kugu dhaariyay ninka caqliga leh oo digni marfalo oo wax fikirayo oo wax bartay war sidoo aadan madoobe aadan sanaso ugu naqi karaa la taliya ee lafta gareen السرسور أقول ملا السرسور ودا ودانير موريانه السرسور أقول ملا السرسور وزيرو لو كلاس وقولي ولو كلاس وزيرو نوح يكأنه ما نك أول مسرمي أي دلوا هنا شهد جذور دعوة هاي تجيني كذا يجو أدي بي يجو في الحاسة دي بحدي بي وريا حرامي hadame labada nin hadamaa noo soo maa ninkii leesaan oo dhintay warlabaano laba waa la gowracawa adi waa maqli soo maa aadiyaan qabiil shaqa kumalin annaga shaqsiyan shaqa ku leenahay war aniga maya qabiil shaqsi kumalin laakiin labadan waa dileenaa laakiin ninki qabiilka u hiilinaya waa la og yahay aadan maanta adiga waxaa kaa loos qabiila kaaga soo urjay dadaa kaaga soo urjay anigu waa ogahay maqrixina ani waxba iga ma gelin shaqadeeda maaha meesha waxa uu subuuco waa masuur roobo waa because masuura waa xaniya ku arkay because leesaan ninka ugu nacbanahay jilohiinu ku waraabi arabo waa xabsada waa ay jahannabo ninka labaad iyo saddexaad rabo ilaahay inuu ku waariyo ilaahay oo ka soo bixin arabo waa alsarsori aadamadoowen weyna is ogyihiin jahannabayna galaayan maalin walba waxay wacararayaan meelna ma haystaan maalinta ani sida kanaga or waxaas iska daayan janus aydidadashas aawe aawe hubkiina aawe daayeerta ida dhashit aawe aawe fiiri may magaalada aad dadka bursan jirteen aadamadoobi aadan sarsura aadamadoobi aadan sarsur waxaa ku haystaa aadan waa nimanka boker mataqaana tobka marka la cayaaray iskala mataqaana tobka la loo iskala ama marka loo boker tobka boker ama iskala loo qamaarka marka la cayaarayo oo madaxaan iska dila ama haddaa marata jarta oo maaragtay balkaa la dhaho oo gaalada cayaaran oo la dhaho isheg waafada aada waxaa kaa loo yani boker iskala boker iskala marka eeta waxaa waaye tur badanaa dhigay laakiin waxaa lagugu dilaa saddex ama waxaa lagugu dili karaa labo ama waxaa lagugu dili karaa saddex ama waxaa lagu dilaa 11 adigu haysto 10 ama 3 ama 6-5 turuq adoo haysta lagugu dili karaa marka waxaa lagugu dilaa 7 ama waxaa lagugu dili karaa 3 sababee turuq lagugu dilaa marka micnaha waxaan ka wadaa waa 3 turuq oo isku furay 3 turuq oo soo gaatay turuq 3 iska marka iska macnaha urajeeda waxa waa macnaha urajeeda waa qiyaano marka micnaha waxa urajeeda qiyaanada loo dheelay turubka la cayaaray waa maanta maanta muqdisho ur joogaan maalinta aadan sarasada calasha uqurtay wallaahi oo billaa uma soo dhixinay una wayna hiri masuul raada korna qiyaanika iyaga ku dhala was waxaa joogta xaniifa xabsada qiyaanika waa naag gabar waay wax kama sheegaya badan
أنا قبل أمر بينا ما جعلنا طابتو المحل لاي قيانة قيانة لإيدي وغيرين ملك وحققري يديها أغنو أهل السرنسور مكان فيريو عبد أسيس أو كبتين للطلية قرنيو عبد أسيس نوخر أصعر مع عبد أسيس أصبوا بني إنو سخجانا وآهل السرنسور أيوب سو هذا السرسور ويكرا أو لطلية ما يوافهم لي سرسور يعني ساسي ساسي سمين ساس ساس ما بيكرا تاسيكوما أدنو أنا وها مرقاتك هذا السرسور وها مرقاتك هاي نمبر أفر هذا تقان التلاح مش اللي يجير أو نمبر أفر طلاح أوكي واتقان مش أدقنا عن عبد خاص سرات حسن سوما تربوك انت لك قاري سرتي أو ومركب بكاره لو سعودي تربون كل كره لو سعودي انت ودقني كره صريح كسهوريي ونبر أفر وكل وريجنا ين دقني كوين كل جسوا جوا حبسة هذا مذوب هذا سرسور سده جروب هين مشا لو مشا لو م م مشا عدم مشا لو تجيك الحين كل جس لو جس سرجري والو عزبون سيجري والو درجري مرك إذا جسوا مرك حاليا مرك هذا أخر جديد هو حبس راح المر صوره بحي أنت استجن كوتو هذا كذي رقق هذا بعد لكن حبس مد لجسو جو هذا مذون مد لجسو جو مشي مركب ولا جوجن ووالو سمينا ولو درة مرك إيه أهم ما لجسو أنا جالو عيار نيو أنا جالو عيار نيو وركن صار أنا جوجر كن صار كنا جوجر أنا قصص صارنا هذا مذون هذا سنسور وإن ما أنا أرتوت أنا عن رياليتي وحان قبا كنت إني دلو أنا وحان قبا السرسور إن فير السرسور إن دلو ما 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 يدي صعدة وقت صعدة خلنا نقول ده وده بيت وقت صعدة وعلى ده هاي شقاله أنا ما أصلا إلا قط خلاص عبدهم تشيعين يا دلو تشيعين اللي درن جعله شقاله هوية وعي أراري بيبربريين هذا معنيه وشقيان شيخ شريف بيهوست كجيران هوي إيش هوستك يجيران ساسا لذا سوما ها برافو برافو أوكي عبد العزيز لفت جيران بالدارود وهوستك يجيرا مختار روبو ولا قبطي السجّام إيش اللي جوب بدلي هوي دارود بيشقلو يهلا بده جروب سؤال هذا الكويدي مركا أذيع ده كرير ما يلا محل قيس هذا أو معني يرتويد الدليل التوري لا ده أي ماركيس معنيه ما أنت بنام بعيد الرصاص لا لا محل باقيس هو ده بين دقيقة والله وبالله أرثرت أمي وأدي وبنت أدي وحمى وأي وأدي إجر علي لكن حاول لقينا ساسا صرنا رصاصينا لقينا أنا ساسا رصاصينا هدا أنا جوا رصاصين أب بدو ما سنتاي كاسوا حواها ماركيس ولا أيوب ليرادو أو ماركيس يعني مرتين نوجها أب بدو ما سنتي ولا ليال كلي وان عرقني وحنو كان لين سيدي iyo xasan jaamici oo buush ka dagay isbaarasi oo dhigto dhaawacayna askari reer maylan ah oo waliba ciidanka waafa oo ka tirsan deegaanka ah oo macnihii isbaarada diidanaa ciidankaasi deegaanka xasan jaamici isbaarada dhigan rabay iyo stadium koonis oo qof lagu dhaawacay saddexna lagu dilay macnihii qof lagu dilay saddexna lagu dhaawacay iyo reer maylan oo ku bannaan baxay boondheere siinay iyagana rasaas salbalaartu ay hubisay ee ciyaartoydii oo ka dagtay magaalada Baydhabo gobolka Baye Jamhuuriyadda Barakeysan ee Mainland iyo sugidda la sugaayo gudoomiye Maxamed Siidow warka siiday inuu ayiday iyo inuu diiday ilaa sabtida aan sugi doono sabtida wixii ka dambeeya hadii Siidow war laga waayo waxa weey shacabo dhamaanteena dadkii tareenka aan wada saarnayn qadiyada ah hal dhinac aan u soconaa qofka ugu dambeeya siinaya halo السلام عليكم السلام aan u tagay meesha dad kala soo gaxay iyo aan ku dumbaantay marka ee gudoomiyaha oo dhahay anaga had ka dib in maamul gobolad banaadir soo qaab ka gudoomiyaha najax oo dhahay ee gudoomiyaha u dhigan oo isbaar inta diga jiray oo dadka oo Mainland oo madaxa u istaay jiray ah had gudoomiyaha boorta laga dhigay
تهذا كله هادنا ما ركتي أو هاد أو هاد أو سؤال سؤال هادنا كويدي نيكي إسبار هذا سالبلار لدي كان عيشة بلال سنجح يا إسبورت لوديبي يا رتودي هو طيعي ولا لاي تاجر يا شو طيعي ولا لاي هادنا دكدي دكدي وحلودي بير ميلان قيرة إن أدركي أي لوديبي ومعني عدو كواردول كميلان سي دي هذا كانوا شيء شاب الله تصل بالارا لوير سي دو امسيا وحان معي كنت سايسا اصبح اسس قدومي سي دو او كو انا تاير سنه او ددك او تو كسو دولي او كوبتي او انا كو اسك دينيني او حد انو كامسو او نكا انو اوسن ميلو شاتان دي كرنا ادا كتر او كلي هي او قدومي او ان شاب الله هو اسس او اسلو او كي اي نك او يارتو قدومي نجح مع الله اس نجح نجس link oo aad gudoomiyaha sportii lagu dhigay oo asina ma arag oo leeyahay anaka aadin oo hadlaba kalmo soo xab galeeni waxaas wax barnaamij isku soo ahaay aad in look saddexad in la dheelaal rabi hadda maanta finaalku waa leelo fanti ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysa marka dadka reer mail ugu dambeynt waxa ugu baaqaysa ugu dambeynt waxa ugu baaqayna hadii ah ya dadweynooda muqtar roobow na macni xiran insaan la yeelo loogu tala galay maxaa ugu baaqaysa أو تلقى معنا عبد الله لفتقرة إمام معمول كتن يو حلوان يو مع المرسل بحط له ماسك بدو كين طب كل يقلي على الواد إن شاء الله قبته إن شاء الله قبته هدي وحن كوسي باقة دلني هذا مسك هذا الحرودي مع أنا كجرو هدي ما أنت أنا أكل ليديو هدي نيم ميلان كتسم أو أكل لقدي لا أنا نكل إنه تمان كديلو haddii barnaamijsaas uu ahaa waawal buu aan saxilmahay diiwaankan oo ku tirlay hermel aan dan oo ninkii loo ku tirlay saddex habeenkii aan dan shir lagu bedelay warka saamaaleen warka wadan saxda la mar laa laakiin maamulka oo banaad waxaan kiyaabana oo koonfur galbeed isbaarada iska dhignaa oo gabadha saddex jir la qofsanaayo wax walba isku sameeynaayo oo laga hadlayn oo meedi xaqad la dhan majirto ali xaliim jilaan oo kumaasantii arin fiican ahaysiin kibgo hor u socdo aad baad u mahadsantahay kaasi waxa waa muwaadin u dhashay reer Mailan ee maxamed gardhuub ayaa isoo qabtay isagaan macni gabadhaan soo qabanaya insha Allah maxamed gardhuub aduu joogana waa ka qaban doona gabadhaasi waa siinayna daqiiqad iyo labo markayse hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi daqiiqadaha kooban waansa wa salaamay aadan wa adiga iyo shacabka ku dhageysanayaba ee horta wallahi waa nasiib darro in maanta Cabdiqaadir Siidi uu soo celiyo shabeelaha hoose waa nasiib darro oo la dhaho in ha xukumo waxay ka dhigan tahay in loogu talagalay in ragi meeshaas ku dagaalamaya laga ciribtirin arintaasina arin oo gudoomiyaha sida uu ka hadli karo ma aha horta sida waxba yaa la eedeynin waa nin magaalo xukuma oo gudoomiyaha wala weyna laakiin ninkan wuxuu soo amray oo uu ka yimi waa bayo waa koonfur galbeed waxa uu ka yimi ninkan ee xilka u magacowday ninkan waxa uu maleenayaa in la kala garan la yahay dadkan shacabka inay dad yihiin iyo inay xoolo yihiin la kala garan la yahay dadka shacabka waxa uu sheegay inay aqli yeeshaan horto indhaha kala qaadaan oo iska celiyay dhahaan ninkan anaka nama xukumaayo in dhahaan baa fiican ya dadka Soomaali iyo wax ku wareegay Soomaali wax la dhaho ma jiro waxaas waa been bay ahayd Soomaali habar khaniisada oo dhilo oo bari meeshaas martay baa Soomaali la dhig jiray ya marka Soomaali wax la dhaho ma jiro Soomaalanahay dhulka dhul hawiya qaadanayo muxuu aha odayaashi dhahay waa maqlaysay hawiya iyo waxa loo dagaalamaya iyo muxuu aha iyo muxuu aha hawiya waxa loo dagaalamaya digliye mirifle yaa hawiyo oo meesha degan ilaah baan kugu dhaarsay hawiyaha degan muxuu yahay wax degan ma jiro Cabdiqaadir Siidi hadii la iska qaban waayo wallahi inaydan dad ahayn oo laga dhidhi waayo la iska celin waayo ninkaas hadii la iska celin waayo waxa uu sheegaya reer Shabeelle hoose Cabdiqaadir Siidi iska celiya dad baa tiinana dhaaf dhaha ninkaas waa la ogaa marka wuxuu ku sameeyay waa la ogaa dhibaatada uu wado ilaa hadda buu dhibaatadiisa uu celiyo ugu leeyahay magaalada Heblaay reer Hebel waa deganaanayaan magaalada Heblaay yaa yiraahda asaga magaalooyinka dadka u tiri maasaga dajiyo siiyay
وروحان توقع خنيس ويان خنيس عبد القادر سيدي خنيس ويان فيلمان بالغا هيا ولا وصا سربلار با وستا ورغدي با وستا اسغي هويدي بن على كيالي ان وحان او شيغينا مدحوينها كوفر قلبيد مدحويني وان كو حرمينينا ما له ولا كو غدغران ماينو كو عايمينين وان كو حرمينينا ninkaas aad noo keentay hadii aad bedel weydo waa ugu talagal aad ugu talagashay adeer dadkan dir in daarad iyo la leeyahay in hawiye labaduba way isla shaqeeystaan tuuganooda Soomaaliya ku shiyeen adiga waxa ku keensaday daarad madaxweyne daaradka ku keensaday iyo hawiyeena waa isla shaqeeystaan hadii aad ninkaas naga qaban weydo oo ka qaban weydo shabeelaha hoose waa dhibaato adigu aad ka ka tahay maalin walba magaalada Baydhabo waa la isku xirxiraa waxa la xiraya xildhibaan wax lagu haysto lama yaqaan waxa la xiraya wasiir wax lagu haysto lama yaqaan war khaanimada goormay naga dhamaanaysa dhibaatoodu goormay dhamaanaysa waaya barhay maxaa maamul xumadan Shariif Sakiil iyo Hibal Xabsada iyo Sheekh Aadan Madoob oo bargii dawladdi Ilaahay u naxariistay Xasan Maxamed Nuur Shaati Gudud quraanka uu akhriyay jiray ciidamada taxliisa ku sarseerin jiray ba maalinta dambe wuxuu isla soo taagay waxaan ahay hoggaamiye kooxeed ya xilbu basaas ku helay ba dadka ugu xun ba xil helay waaya barhay ya marka war dadka hala iska qabto war shacab uu ku coodo dadkan iska qabta Cabdiqaadir Siidi khaliisad ay ku dhashay wase hadda madaxa ka toogan weydaan oo aad tii sayfiyaan ku ekaan hadii madaxa ninkaas hadii madaxa laga toogo adduunyada laba qof baa waligaa ciil ugu seexda labada qof ee ugu seexda waxa weeyaan Cabdiqaadir Siidi iyo Shariif Sakiin labadaas baa waligaa ciil ugu seexda oo niyadaan ku haya ya marka labada nin Shariif Sakiin ma iska tagayba ya meelaysa cambuurada ku dubto laakiin ninkan idinku soo noqonayay ee fidnada ay iska qabta oo madaxweyne waan ku baryaynaa ninkaas naga qabo hadii aan naga qabo weydo waxaan Xasan Jaamii garaysanayna oo ogaanay Xasan Jaamii oo qoys iyo hooyadii lix caruur iyo hooyadii oo uur leh number 10 hadda kor ku gubay yani bakari gubay ayaa buush ka meel ilaada u gubay buush hadda u guuray isbaaro dhiganaaya hadabeen hore ciidamadii waafow ee Mainland roonta meesha deegaanka iyagoo wada ayuu mid ka dhaawacay iyaguna Mooriyanta isbaarada labay ka dileen oo Salbalaarta Xasan Jaamici wutay wiilkaas hadda Muqdisho lagu dabeebaya isbitaal kamida isbitaalada xamar maxaad macnihii taasi macnaheeda kale dhibaatada aro dhan waa dhibaato soo noqotay dhibaatadana Cabdiqaadir Siidi bay la socotaa Siidi markuu soo noqday aan aragnay waxaan dhibaato ah in markaysan fiidiyo iska soo duubaan Siidi markuu soo noqday dhibaato la socotaa buushka oo macnihii isbaar la dhiganaayo wala weyn oo markaysan macnihii laga degaayo markaysan Siidi oo dhahay wala weyn waxa la ciyaartoydi oo la dayacayo waxaan u dhan hay dhibaatadu Cabdiqaadir Siidi bay la socotaa dadka reer shabeelaha hoosana way ka dharagsan yihiin weyna yaqaana weyna ogihiin ninkaasna laga qabto dawladda koonfur galbeed waxa uu sheegaynaa horta wasiirka sportska koonfur galbeed si fiican buu hadlay aad iyo aad si fiican buu hadlay laakiin uu dayacay ciyaartoydii isaga soo dayacay hadalkii ismuxuu taraaya hadalku waa macnihi isdajiyay arsanina waa laakiin ciyaartoydii taageerayaasha maamul ahaan in kan ugu horeey kan ugu dambeeyay garoonka gelitaankooda soo bixitaankooda inuu ilaaliyo la rabay ila dad shacab mas'uul la socday shacaban mas'uul la socday isku midmaan nimanka macnihii mas'uuliyiin kale iyo hubkooda lagu handaday reer Mainland marka macnihii waa la ogeeyay taa ku soco laakiin aadana horta dadkan khiyaamadooda anaka dad islaam ahaanahay oo iska maaratay sida saxda ah ee islaamnimadu ay tahay ku dhaqmayaanahay laakiin dadka khiyaaradooda badan marka waxaa jirta markii la soo diray dadka laga yaabo inuu maamulka baraa diriiri aniga ayaa amaankooda sugaya aniga saan yeelaya halay ugu aamino dadkan ay aaminayaan wasiirka sportsku sida ku aamini laakiin wasiirka sportsku sidoo ku hadlay anu waan ku qancay hadalkiisu aad buu fiicnaa laakiin hadalka muxuu taraaya ciyaartoyda waddu soo dayacay mission la isloog yahay missionki markuu dhacay dadka lagu dajinay Soomaan ila isdajiyo balayahay annaga naga warsuga maxaa laga sugaa muxuu u dayacay ciyaartoyda macnihii meel ma isdajiyo inuu dhaho
in lagu korto ma rabaan mana yeelayaan taas waa hore ayay dadku soo baraarugeen shacabku indhahay kala hayaan nin walbaba caruur buu dhalaa caruurtiisii iyo gurigiisii reerkiisii baa loo haystaa meel kastana nin walbaba beertiisii iyo gurigiisii baa loogu yimi marka dadku say isku dajinayaan say ku joogayaan war ninkan cabdiqaadir siidi madaxweyne waa maqlaysaa madaxweyne lafta gareen naga qabo ninkan aad noo soo magacowday cabdiqaadir siidii la leeyahay naga qabo ninkan waa nin wax dhale lama yaqaan meel laga soo tuuray naga qabo okay su-aal ugu dambeyntii adinka haddaa reer mailand tihiin dadkan dhulka ballaaran ilaa iyo xuduudda amuuma iyo kudhaa ilaa iyo arbac rukun aad iska leedihiin oo degan tihiin nimanka hawiye waxay dhahaan eelay waa ka qixinaynaa xamar ayay dhahaan waana ka rarraynaa sidii daaroodka 91 daaroodka aan uga rarnay oo kale daarood keligood ma rarine raxweyn baa caawisay marka idinku ma laga yaabaa in marka sidii 91 daarood xamar looga eriyey oo kale in laydinka eriyo oo xeryihii utanga iyo kaakuma qaxootiya ku noqotaan maya uma malaynayo haddii laysu hilfaha laysku qaado waxaa u malaynaya inay ayagu xamar ka bixi doonaan teeda kale annaga wayba noo fiican tahayba in ay xamar ka bilaabaan oy dhahaan xamar ka baxa wayba fiican tahayba toos baa indhaha loo kala qaadi lahaa qof walbaba booskiisii intuu xajisto soomaalinimo iyo walaaltinimo intii la iloobo baa ilkaha layskula imaan lahaa ilkaha anu taasaaba jeclahayba marka waxaa leedahay xamar waa ka qixinaynaa hawiye halka u leeyahay eelayda ama mayga macnihii sidii daarood 91 aan uga saarnay oo kale waxaa leedahay taasi ma dhacayso waa riyo beena riyo beena waaye hadday run sheegayaan hanoo bilaabaan ciyaarta waa u baahannahay annagaaba u baahanba taasi annaga isku duubni oo ka helayaaba yaa waa u baahannahay wallaahi wax uga futuxun inaysan jirin ayaga aad baad u mahadsantahay taasi waxay ahayd muwaadinaad kasoo jeeda jamhuuriyadda barakaysan ee mailand oo si toosa inoogu waramaysa ma arkayse walaalba wuxuu leeyahay ma arkaysa laysoo qabto gabadhaasi waxay ka mid tahay dhallinyarada maskaxdooda xurunday ee jamhuuriyadda barakaysan ee mailand sida garoonka aad ka arkayseen walaalaha hawiye waxay soo dhejiyeen eelay baxa eelay baxa haddana waxay taagan yihiin eelay waa in laga raraa magaalada muqdisho sidii 91 daarood laga raray laakiin daarood annagaa la saarnay xoogga ay ku socdeen annagay ahayn hawiyuhu hallo soo dhow walaalka soo qabaa dhaaday waa ku jirtaa qadkaye walaalka isagaa qadka ayaa ka go-go-aya markayse reer mailand waxaan u malaynayaa sicii ushiisi ishiisi macnihi usha lagu dhuftay isha looga digay waxaan u malaynayaa digniin ka weyn oo la idin siin lahaa midaan ma jirto kambeynkii intuu socday mukhtaar roobow iyo qabashadiisii waxaa laydin dhahay walaalaa nahay annaga marka waa ka biyadiidsanayn war dad isbaara kuu dhiganayo ku dilayo ku dhacayo ilmaaga macnihii saddex jiradaada kufsanaya dhulkaa kugu haysto walaalo walaalnimadaas ay tahay ayaan dhihi jirnay maanta walaalnimadii dadkii xataa kuwa raxweynaa nagula dagaalay dadkaa isku diraysaan walaalnimadii maanta ma haysaan hawiye walaalnimadooda ma haysaan haa iyo maya isku tashada ama isku tashanin asalaamu calaykum wacalaykum asalaam soo dhowo 2 daqiiqo walaalkay walaalkaygii waa ku salaamaya horta marka ugu horeyso adiiyo inta gruubkiina xaliimi jiilaan ugu horeyso marka xigtana taleefonka afkaa ugu dhoway walaalkay soo dhowo waxa ku yiri marka xigtana waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka la yiraahdo maxamed siidow waxaan leeyahay maxamed siidow horta waa adeerkay horta aan ku waramo waaye marka xigtana waxaan leeyahay adeero waxaan leeyahay adeerkayga waxaan ka doonayaa inuu dee ninkan guddoomiyaha uu arrinkan uu la wado iyo in kale haddii ay noqoto inuu la wado inuu wuxuu noo hayo uu meesha inuu noo dhigo ayaa ka doonayaa haddii ay taasi dhici weydo adeerkayga waxaan leeyahay dee
waxaan u heelin doonaa dadkayga aan u dagaalami doonaa ano waxaan ku yiri hore umay dhicin nin oo maayaho adeerkii ama aabihii wax ku sameeyey laakiin waxa dhici doonta hadduu arrinka uu ka fiirsan waayo uu ka noqon waayo waxa dhici doonta in adeerkay uu gacanteeda sababsado ayaa dhici doonta ma fahanti qadiyadu waa wax laga gorgortami kara maahan baa leedahay waa sax marka yacnii adeerka wax laga gorgortami waxa seen rabtaa inuu maarkaysa u jawaabo ma inuu aamusnaanta ka baxo maarkaysa yacnii inuu aamusnaanta ka baxo is cadeeya rabtaa miya haa anaga dhulka inuu wacad yahay ma fahanti walaalanu Hargeysa kaal soo hadlay horta waa ka fogaay dadkayga ma fahanti soco haye marka waxaan doonayaa inuu aamusnaanta ka baxo waxaan anaga har iyo habeen la seexan la'nahay ee dhiikarka nagu riday ee wax walba nagu riday inuu maanta ka aamuso waxaan u dulqaadanno ma aha waxaa leedahay hadalka Cabdiqaadir Siidi uu yiri leego iyo yaqbari weyne waxaa iska leh reer amiin jeesu oo la og yahay shalay lagu soo dhaweeyay macnii taasa idin gubaysa soomaali idinku rabtaanna guddoomiyaha mowqifkiisa caddeeyo oo ummadda soo hor istaago inuu mowqifkiisa caddeeyo hadduu yahay nin la haysta hadduu yahay inuu noo dhigo waxaanu noo hayo dee shanta caleemana way ka badan tahay irdhina uu ka badan yahay inuu iska wareejiyo xilka aan magaca woogeyna aanu u keenin sharaf daro ma fahandi marka waxaa rabtaan meedia inuu soo istaago saacadaha soo socda uu yiraahdo hadalka Siidi waan ayidin iyo ma ayidin haa weliba aadana walaalkayga oo baryana maaha waxa weyaan waa sanduli weyaan waa inuu ka hadlo uu ku qasban yahay anuu kuma horeeyo inuu waxaan rabnaa inuu noo hadlo iyo waxaan ma horeeyo uu ku qasban yahay waayo meesha isaga ka mas-uula ma fahanti aad iyo aad qasab waaye midaa mas-uuliyaddii mas-uuliyaddii hadduu noo gudan waayo aad iyo aad meesha baryaya ma fahanti aad iyo aad ugu dambeyntii hadduu baqday waxaan haddaad baqatay waxaan leeyahay adeero meesha bane soo ma fahmin haddii aad ku taagan tahay geesinimadaada iyo qadiyadaadu istaagtaa haddaad ku taagan tahayna marka waxaa leedahay guddoomiye maxamed siidoguddoomiye maxamed siido waxaa leedahay waa uu ku qasban yahay inuu ummadda hor yimaado hadalka Siidi uu sheegay waa in uu meel iska taagaa haddaa nahay reer maylan wala weyn waa ku qasban yahay ma la tuugaay masaasa leedahay haa lama tuugay adeerkay lama tuugay waayo dee meeshaas awooga iyo aabbahay keliya ma laha shanta caleemood dhan buu ka dhexeeyaa dhulkan gorgortana ma geli karo ma fahandi aad iyo aad waxaan dee maxamed siido yacni aan ku gorgortami karno keliya ma aha dhulkan uu ka weyn yahay aad iyo aad oo beel dhan buu ka dhexeeyaa ma fahandi aad iyo aad beerdan buu ka dhexeeya qoomiyadana digli mirfla layiraahdo ka dhexeeya marka wax berbera wax goo lagu qaada ka weyn waa leedahay marka berbero wax goo lagu qaada ka weyn marka waa la weyn iyo shabeelada hoose waxaa leedahay wax la qarqariyo ama la qaybsado ka weyn wax la qarqariyo haa aamusnaantan haween waxaan inuu dhinacoodi yahay bay cadeynaysaa aamusnaantan kamana doonina waa inuu odayaasha annaga bartay maraan waa inuu maraa annaga odayaasha way hadleen si fiican ay wadleen annaga qadiyadan mar walba fiirina waan maqan weji ma caabudno lacag ma caabudno ilaahan caabudna qadiyadaasan fiirina annaga hadda macnihi ilaa kameedi ahaan ilaa iyo sabtidan u qabanno maanta waa khamiis jimce iyo sabti haddii Siido uu ummadda hor imaan waayo mowqifkiisii uu ka jawaabi waayo ku aadan hadalka Siidi ya sabti wixii ka dambeeya annaga Siido hadduu aamuso weeraraan ku nahay annaga ka warbaahin ahaan marka taasi waa nala qabtaa somaaliga anna haa waa idinla qabaa oo waxaan idinla qabaa inaan weliba anu talaabo ka qaado talaabada ugu horeysa inaan anu ka qaado oo meesha aan joogo aan dartiisa ugu soo tago aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii xaaladda waad arkaysaan meeshay marayso iskaba dhaaf shacabka kale iskaba dhaaf dad kale waa wiilku adeerka u ahaa waay sowma jeedid yani qadiyadda
كوريتانك مسكعد ميلان واد وجدان دتكو واي كورين مسكعد واي كورين ولالكي انو دمهيستو ربا ملها وكغوي ولال دقيقه سو كوسو كو هادلكا ها ولالكي waxa ku leeyahay muhiimada san soo galay idinkana de hooshada haysan waan idin daawada maalin walba way la socdaa dadba waxay lagu dhaanqadeelad baad ka hadashaan dadkaad isku dirtaan taasi ma ku muuqataa waanogaay SMC ahaan inaan dad isku waanogaay ama nin jacaylaysi inuu nagu jiro ama xukun jacayl ama lacag jacayl inuu nagu jirto ma umalaysaa aadan waxa ka warhaya anuu muddo imka in sanad ku dhiloobo arinkiinaasi waan la socday waxa dadka u haysiin waliba siina gaar ahaan waliba shanta caleemada dadka degan walaween si wanaagsan baad ayaad oo la shaqeysan inta colaada ku jireen oo dhan walaalkayga waa mahadsantay waxaan ku yiri ninkii fikradda qabana de asagay u taala qadiyada inaan gorgortan ma gasho marka hoosha dadkiina u haysiin cidna wiji kama rabtaan waxa weeyaan qadiyadiina sidaa u adkaysa annagana garabkiina taagan hadii la yaraa ka noqdo waana soo wada xariirina walaalkayga aad buu maasan yahay kaasi waxa waa wiil uu adeer u yahay gudoomiyaha degmada walaweyn maxamed siidow oo jawaab laga sugaayo style ayaa qadka ku jirta style ay soo dhow alaykum salaam aadna waliba tiinka darsay halkeen u dhaqmaan kala karo dhowey taleefanka afkaagu ka fog yahay aad ugu dhowey hadal naam diyaar soo koob haye halo aadna taleefanku wax yaraa ka fog tahay u dhowow hadal walaashay siyada xogo cilad ba haysta waa sugeynaa laakiin inay soo wax tarto cabduqaadir siidi luuqadiis war dhalinyaro wala goor gabi singlay reer mayleeg may seen sheegay fadhi ku ka weerar koray hoose la seen gashay meel kasti la seen ku galay maalin kasta banaad yaal kuun durahay un hoob gudan hadeen gonona tuna ka falanab ma ban baahniin baan iyo wal hekshoo ku nooy ma ban baahniin ba tan kala in sheegada maalin kasta kooleen aniga deegtada kana ma la rooyin seen la tuqo maadale ibraahim na jahwar shay duubin si aad ogaayti dadka dhaki shabeelad hoose ka dhaki yaa hata sports liin diibi ilma wayn markoo garoonka galay dadka aan fiirsadaa am way sahiri ciyaartoydu waxaa nagu maqaalaa in la geeyey maarkaysa ciyaarta intaysan dheelin ka hor in cumar finish iyo reer banaadir ay casuumeen casho la soo siiyey marka cashadaasi
ملصو دروغيي ملصو عربديي واه دروغي واه دروغي واه دروغي ولا دروغي كناي يودر لوق ما غادانا با لعب سغلي وا اوغناي لو ان جبي لكن يعني اسومات ان ييلان ميل لغيو او خنت لصو سيو اني اوغولادان ما باهين باهين maya apso oo in sheegado ma u jugleeyay ma ee laashan sheegay ma opsade ma ee laakiin waa daroogay iyo dhaw lugti ma baqadana ba lan har ka soo gaamahayna marka garoorogay bunday ka naqsay iyo dhaw ka biyo santa oo ka iskiriday dadke maran banon dheelo saamare kartoon goono fiirsna mal mar boorad yar ma dhuka iskiriday an haana say ma bii sheegada ilmaha horti meel soo ka gumaari kooti barta la gumaari mar lama nti aalam ka dhan fiirsanaani dhaki may buu annoo ilo inta kiin mulu maalan kasta meel in ka daray tan oo taabaday wayna baroogay hay koora liki asado iyo tukaado beesdo martii meere ebes rooba gudaye halka igliyari ha galayri dabadaale madaga hadlay ilgal madaga gilid hatan ebes anada ha galay hay ha galayri hatan ebes madafa dheedo fadhow ebes ka barkaday ki sadan ay ka barkaday telaweeda kastay kabar kale arantanti dhaaftay wiil baata ma doon hoogle arantad meel li fadan oo taabada lagni abdaasi salaft gare hal maal yar way hal maal amar iyo qudur dhati aniga tan hal maal yar way shabe laban hoos meel sida farfaroon kuma ka sinin ka jira hal maal ma ku doon way hal maal abdaasi salaft gare hadal way aragay ma aragna way soogi arantun ganda qoray hoosana nigaadi walaal yar oo ma sii sidii ma santi ku dhamaada san dowa ana ma jeere fa inta ku dhamaada san tii sidoo wala reer janada aad fadeen taasa yar fadeema intaasii ka darsaday aad bay u maasantahay style aadan muwaadinad u dhalatay jamhuuriyadda barakeysan ee Mailand kana mid ah dadka maskaxdooda xorooday ee reer Mailand ee markaysay WhatsApp fiiri baa leeyiri maxaa fiiriya waan eegi doonaa WhatsApp kan waxa ku qoran insha Allah waan shidaynaa dii doomiye maxamed sidoo waxa uu sidoo ku bishii 2022ka shirka jaraa'id geego taariikhdu ay tahay 2022ka shirka jaraa'id ama shirka saxaabadeedka ah inta qowa ay xafiiska maamulka degmada Walween aniga ah gudoomiye degmada Walween maxamed sidoo Cabdiraxmaan maadaama aan baad indiro beelashanta calaamad iyo beelaha gaar jacal beelashanta calaamad iyo beesha gaar jacal inaan baad indiro iyo roob baad soo xisaabsan shay gudoomiye doon shabeelaha hoose Cabdiqaadir Siidi hadal suweeri oo xisaab sanay labada beelo ku gufta ku dhaxayti oo dadka deegaanka beelashanta calaamad in aragen in ii macna arintaas ay taabo oo xogaa qalad iyo eto saas awadiye sidadan aragna oo Facebook yada imaas uu ku aragni in odayaalkii cabasho badan iyo walbadan ay ku muujiyeen arintaas yahay macna arag waay marka mayna labada beelood ma sheegay dagaal sida Soomaalida oo hore dhahas iyo mikhtaalada oo fiidmi daa baahina marka mayna dagaal hore la soo arag dadshal maalmo meeta martiin inuu isku taa guud ahaan wadanka Soomaalida oo dhan dagaal soo kaayay ku dhiyan dhulal shan qabsan beelal shan duul walba macna ma la SND adigeegna taa dhul aan ku qaadin ma jiro qabiil qabiil ka dhul ku qaadan oo isgeed ku haysan oo Soomaali waa ku soo noqon doonaa sidoo Hello assalamu alaykum waa ku soo noqon doonaa sidoo haye horta ki salaamay awala salaamu alayhi soo dhow walaashay laakiin magaga lahaa ee mayle eray oo ilaahay aan maharisa ma ku dibiyo calaasha ma ku hayso naqsi telefoonku xiru marka marka way ki lahaa CD dooshay dadkii oo si ku horeeyay min ma ku waa ka dooy ka tahay marka way islaa mayle ku barada kore seelun ku baha kore mayle soo biyo kore halku hadalo maleen iyo hebelow kama hayi qabiilkayga ma hayi oo adi laan gaab etiyo adi laan dheer etiyo maxaa tir eray leen etiyo kaste
marka way erafaday an habar baddo auto abdi asis magal baddo abdi asis lankole behe laakin dadku kul soo farahay anaa maqalna gabartu marka way si laa ani way si erafaday iski talaba oo hor indar yara oo ilaahay adisii rooya ul king yanaa dadkin isin intalaba markala meenu yaala ma jira kasteena jirtaankii mal falaw doogii mal falaw ya arniga kowii labaatanaad anki jiray way kale af Soomaali ku soo hadal wariya ali ku soo hadal Soomaaliga dhabta ina adigu islaamka dhabta ina adigu marka siyaanana weeray kamaana ni suubiyay inta ku banay nothing waxay wani soo qadiyaan Soomaali marka way la sunku baahanya say u ke tawli bedelani iyo min tin jeed ni se arta ay dadka leki alaashan dawladda leki sheegan shacabku dawladda la sheegaa shacabku oo aad ma bi ku dhanto ay jidka ka ganto laakiin goor ay kare ka qaad wariya muqad meelu wadameeda wana rogno may dadka imayn diidi ya ha baraka ha maatiyo meeli in rogno male oo ma la rogan oo dadka hay may hakina baa aashu soo gali inta gadeeda ha bisbe ma isirna eeg wa ala sun jil taasho mar faraw tiidu shol le qadi ya ya jil salaan in fadana way ni taas in kasan dadku ahe sidana weenay sidana ni suugle sagal bilo ikida la kaas may u tiki dawaye u may u sidana tiri gelo le kaas osku reebana osku reeba ala isana way na roogo ma shaba la hoos roogo amaay isina hal sidana xaqada la fadan ku kika la tiknu fadi ahe dooy kaas wa kala maqada iski talada abdi asis lankole itubriyan ma bay abdi asis ahe lankisi ay iyo abdi asis meelo jeeda qanaks ana nabadi aad bay maasantay muwaadinada soo soo jeeda meel walba oo dhiyan iyo walba oo soo sidoo anaga wax kale aan ka dhageysanayna male macni nabad aanale qofal buu ogyahay meesha pointiga la isku hayo haway gudoomiyaha degmada wala weyn waay dhulkan dadka ku soo duulay waa dad shalay la soo dhaweeyay iyaga iska malahan marti waaye marti nimay ku joogaayaan gorgortana ma galo dhulka maylan ayuu dhahaya ama dhulka iyaga iska leh wayna la leeyihiin ayuu dhahaya warka inuu warwareejiyo maan laakiin Soomaali oo dhan Soomaali maxaa ka galay sidoo Soomaali shaqo kuma lihid muqaalka waa shidaa dhameystiran insha Allah Soomaali Soomaali dhex adiga wala weyna lagu weydiinaa waxa la isku hayo waa leego iyo akhbari weyn iyo gooban la iyo wala weyn waa buura kaba hadda kor waxaa tiri buura kaba iyo wala weyn qof uma dhaxayn karo hadda waxaan ka rabnaa nabad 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 xaq dhig waxa pointiga la isku hayo waxay tahay sidoo wala weyn anaga khudbadiisa intaas aan kala baxayna wax kale aan ka dhageysanayn male wala weyn heer amin jeeso iyo salbalaar waxba kuma lahan degmada walweyn ay toos imaanaysa laakiin Soomaali kasta degan way ku noolaan karaan iyagoo shacaba ama sidii warkii soo raacaya leega iyo aqbari weyne iyo dhulkaas iyaga iska leh ayuu dhahaya isagana labadaas ka dhageysanayna laakiin waa la sheegayneena maya warkii uu cadiyay waa ima geeri ima nolol wax u dhaxay male way leeyeen in malaha laba sano laga rabaa isaga masuulki waa dadkii nabadeed oo la kubada balan ay geego taariikhdu sadar iku bishii 2012 la ku noqon lawaatanka shirkan jaraa'id ama shir saxaabadeedkan ah inta ka wadaa xafiiska maamulka degmada walween anigu ah gudoomiyaha degmada walween maxamed sidoo abdiraxmaan maayraway inaan baad indiro beelashan taaleemad ee beelaha gaal jacal beelashan taaleemad ee beesha gaal jacal inaan baad indiro yaro baaqa soo kisaabsan shay gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose abdagaadir sidi hadal suweeri oo kisaabsanaya labada beelood kor gufta ku dhaxayti oo dadka deegaanka beelashan taaleemad in arageen in ii macnaa arrintaas ay taaho oo xoogaa qalad iyo eto saas awadiya sidadan aragna oo facebook yada imaas uu ku aragnay in odayaalkii cabasho badan iyo walbadan ay ku muujiyeen arrintaas iyo macnaa arag waay marka meelaha labada beelood ma in sheegaya dagaal sida Soomaalida tan ka hore dhahaas iyo mixdalada oo ku timid ee maahina marka meelaha dagaal hore la soo arag
dadshan maalmo baytan martiin inuu soo taa guud ahaan wadanka Soomaaliya oo dhan ee dagaal soo kaayay qabiyeen dhulal shaqo qabsan beelal shaqo duuli walba macna ma la SND adigeegna taa dhul ee lagu qaadanay majabo qabiil qabiil kal dhul ku qaadanay oo isgeed ku haysay oo Soomaali dadis ah majabo walba oo dhiyan iyo walba oo la soo suubi nin walba uu shaad u sii heero u sii haysay u sii macna ma mooday beer deegaan wada degan oo wada dhaqan jiraan oo dibaad ku dhaxdi jirnay ee inta ee walkastoo si dhaxmaraana ee halisa qaada jirtaa in isku ay jirtaa walaa wada dhamaysay jirtaan laakiin hadda ma arwayna in xoolaha siyaasadda soo dhex gali ee caqabadooyinka jiraan dad kale oo ujeedooyin kale leh oo deegaan walaba isku jeedna oo gobollo kale iyo meel kale ee ku kooyan ee arwayna in mar walba arma hasto iyo si kale in dhiku hayaan oo deegaanka ka wada noolaytay in haddana macna sidii inaad soo nagtaan ee soo qoro ee sida hadda kulaytay ku war qabtaan labadii beelood ee isbuucii hadda oo hadda geeg qamis ee kulay gobol aan isku koy ani gobol asta fidi guriga ee aan isku koy labada beelood shan caleemood ee gaal jacal in isku wada koyteen ee wada ballanteen ma ay wada ballanteen in isku koy ee maalinta isniinta ah oo billa oo kaadig afar hadii la ilaalo kunaro maalinta beri jimcaha kuwa isniin axsabti laba axad saddex maalinta isniinta oo billa afraad janaayo in si iskoyta oo shirki dib u heshiisintii hore socda in meel lagu amba qaado iyo ka wada ballantayn marka ma haysiin lahaa aan in sheegay labada beelood in shirki dib u heshiisintii gobolka sidiis in fitsinto sidii aan taalo ee gudoomiyaha gobolkana هذا شيء على كل انت ما هذه ودك اكسريتي دول دولت او في قلبك يا تمام انت معنا انت استوى او هذا ادي ادي انت ما تسيان مر بس لا ان جوجل نوادت او لك ولد بلم ان سيتي ان فيتسنت سيتي انت لو بدي بلم ان اسس باب قال سيتي ولد بلم تي هولينج ودت ما لا انا كودر دحن مقريبا marka dadka banaandheer oo ku hadalayaan ama waxyaabo kale tab sheegayaan oo noocast ayaan qaaso mas'uuliyiin ayaan qaar ruux libaana ayaan waxaas oo dhan wal ii qabadaan ana ma jirto ee waxa way meel lehe qof ee qabri shee bulshada qariyaa wala walaas dhan la isu biyaa dadka ina arintaas ka qayb qaadan wal kasto la soo sheeg isin way dadka deegaanka wada noo nabad isinaas in anfacas nabad waxta isku dhaaf bin aadan xayawaan xoolaha dhanada oo ii xoraad sidoo nabadaada was sidoo nabadaada was annaga ku dhaayna markaa daalim daalim dhaansaday ba tahay mujrim ba tahay waxaan u sheegayna dadka sidoo hadii wax laga qaban karaa laga qabto hadalka sidi ayuu macnaheeya adeecay warka in la saarnaado maahan macnaheey waa sax madaxdi ugu sarreysay waaye hadalka cd waa sax maxaa macnaheeya nabadda soomaaliya kaa gala adiga baaldi dhaqa sacuudiga baaldi ku dhaqaayaa tahay maxaa kaa gala adiga nabadda maanta ku baaqaysaa waxaa shalay la isku hayay dadka maxaad dagaal u gelisay shalay maxaad u lahayd ma arkaysa dhulkeenna annaga gorgortan male maxaad u lahayd dadka maxaad dagaal u gelisay walaweyn leesh haddii middaan aad ogolaanaysa in la caddeeyaa fiican ilkay casharba waa la caddeeyaa nimayow afartan iyo sideed saacadood way ka yartay gudoomiyaha markuu qabtay sidoo warkiisu waad aragteen shaqada aan ka qabsan kartan ka qabsada dameerkaasi dameerka kale aan macnihi jirin waxaan soo qabanayaa Xaliima Jeelani baarkaysi wuxuu yahay waad aragteen waxay la walwareegayeen ay qarqarinayeen la aamusnaayeen banaanka ay hadda soo baxday shacab oo nimankaas sidoo waa shakhsi bullshit waa sidoo waa shakhsi sidoo oo ka laga qaadaa rabay dagaalkii ku badbaaday sidoo hadda banaankaas anaga warbaahinta marka tan aan ku guuleysanay baa waxay tahay inaan banaanka keenno qurm oo dhan banaankan keenna sidoo hadda banaanka ma idin joogaa hello salaamu calaykum calaykum salaam haya Xaliima sidoo banaanka soo dhigay assalaamu calaykum assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaamaya inta dhamaan oo fadhiiso studiyahaaga waxaanayti waxa waayay wax la maaragtay la soo diyaariyay waaye horta waxaan ku sheegayaa koow barobaleenka isboortiga asagoo dhinacaas dhibaato naga haysto shalayna waa iraani alin shalay waxaan idin diigil iyo mirif siyaasiintooda waa dabadhoono dhulka ayaga gadgadanoyo
dhulka ayaga gadgadan oo kulligood dameer dhigiis way waxay dhamaan male shacabka digli mirif dadka gadgadanaya waa siyaasiinta dadka jeebka lacagta ku shubanaya waa siyaasiinta intaanan gaarin dadka shisheeyaha ah talaba salbalaar waxa naga gadaayo nooc kasta ay yihiinba waa kuweena waayo sheekadan eeti waa sheeko laysla ogyahay anagoo shala dhigeena ku daatay isbartiibada oo ciyaalkeena dhaawac yihiin oo saaka laga soo dajiyo ayagoo qaarkood madaxyada u xiran ayaa haddana waxaa na loo weeciyay dhinaci daafeed ayaa na loo weeciyay geem ay ciyaarayaan waayo tuugada annaga noo hayso xilka kulligood yar iyo weyn kulligood hadday gabadhaan waxay dhahaysay lafta gareen maxaa loo haysta uu ku jira asaa aabbihooyu ee maxaa loo haysan waa lafta gareen aabbihooyo asaa uu eh lafta gareen asagaa kow aabbihooyo ka eh wax aan daynayo mala anigu kulligood way isku qabaan lafta ka gareen ka bilow ilaa kan ugu hooseeyo ilaa hadda saka xaniifa xaabsaday daastarada waxay kusoo dhigatay banaadir guul ay kusoo dhigatay waa beesheydii waa meeshaan ku dhashay waa dhiiggeygii dhallinyaradii la dilayna xitaa ma aysan ka hadlin hal marna kama aysan hadlin anigu shamsa hadda soo sheer gareenay nacab baa ku tahalay haa anaa soo sheer garay shamsa soo qortay shamsa aragtay because shamsa contactkeeda la leedahay beejkeedii meesha sawirka aniga ii saaran ayay waxay ku qoratay dalaadir waa dhiiggeygii dhallinyaradiina uma aysana dhallinyaradii reer maylan la xasuuqay kama hadlin laakiin ma arkayse waxay tiri ma arkayse guul banaadir may soo qoratay kusoo qoratay waana kan calankii soomaaliya kusoo qoratay kan lagu gumaadayo aan ku hoos jirna waa ii waxay kusoo qoratay banaadir waa dhiiggeygay tiri waa waddankaygii waa dalkaygii ay guul ay leedahay banaadir ilmihii xataa ka qoraa fiiri wariye waxa waaye mataqaana horta shicibka ha isku duubnaadaan siyaasiinta hala bilaabaa dhiilaani lafta garaan ha laga soo bilaabo ilaa kan ugu yar wax la daynayo male macalin macabasiida waa saqajaanka saqajaanka kali jira kcd-gii kulli ha laysku daro waa tuugo ah aabood wasooyinka waa tuugo kulligood ayagaana iibsanaya ayagaa miiskana saaray ayagaana gadanaya dhulalka ayagaa bixinaya anaga hadalkan ani hadalkan had ka horaan sheegay hadda ka hor waxaan yidhi naagtii xumeyda oo hirshabeelle way imaanaysaa 2021 waxay rabtaa goobaale iyo maxay heetoole yaqberi weyne iyo maxay heetoole leego in loo saxiixo warqadeeda mar hore miiska saareed ani mar horaan sheegay maalinaan laf soo galayaan sheegay warkaaneedki mar horaan sheegay saddexdaas ayay rabtaa in loo saxiixaayr warkayaaba la warwareejinba waxaana wax lagu soo uunbuunbeeyay bay dhaba waaye lafta gareen asaana aabbihii hooyo ka eh sidauna cirbad laguma soo mudine cid cirbad kusoo muda malehe jeebkiisii calaashii soo fiirinooya adaa soo gelisa hal wax waxaan kusoo qora aan dhahay hambalyana ma dhahaay kulli waa tuugo waana arkaynaa wuxuu samayn doona hana la suga idin hana la sugo biyo manihin ma gurayne hana sugo naftirkiisa kaleta oo shalay toola warqadda saxiixay magaciisa ii sheeg hataa ani magaciisa ma qabanin because markii lagu bedelay najac waxaa yidhi kanna waa dameerii dhagiisaa yidhi cd-ga laftirkiisa cd-ga waxaa yidhi kanna wax ma dhaama najac war kulligood way noo tagteeaniga waxaa idhi waa tuuga idhi waa najax labaadaa idhi wallaahi aniga qofaa kusoo qor idinka dhan waa u hambalyeedisa aniga le culeysa iga kore waxaa yidhi kulligood waa dameerii dhagiisa midaan la jiray male mid aan la jiray haba yaraatee ma jirto marka waxa waaye waxaan waa layskaga jeedaa way caddahay macniifo maxamed ibraahim xaabsade oo wasiir maylan matalaysa ah wasiiradda haweenka ah ayaa profailkeeduma waxay kusoo qortay iyadoo ciyaartooydeedii la dhaawacay banaanbaxyadii maanta sinaay iyo bondheer lagu xabadeeyey oo hawiye ay xabadeeyeen oo dhibaatadan dhacday may hambalya banaadir may soo qortay bejkeeda haddaa gashidan kudhaa meesha aiga macalinka lugu ku saaran ay ku soo dhegsatay banaadir guul owlaadii caasimaday kusoo dhisatay anaga waa soo sheer garayna anagoo caynayno shamsaa soo qorta anna waa soo sheer garayay war waxaan ku idhi kulligood noo tashteen shicib haddaan nahay ma tashan karnaa siyaasiinta hala bilaabo ani saasaan dhihi lahaa siyaasiinteena laftirkooda dhulka hala dhiga ayaga halaga bilaabo siyaasiin ma haysana anaga ma haysana ogaan maalinta madaxweyne mukhtaar madaxweyne mukhtaar rawayo u xiran yahay ayagu u xiran yahay ayagu u xiran yahay wariya dhagankamarkaan ka hadalno oan dhahno xaniifo cali wardheere kankan uu u xiranya mukhtaar robo maymay heblaaga dhaafa hebel dhaafa kuwi dhahay kulli kulli u xiran yahay kulli ayagaa ku hayaan xabsiga because ninkaas jixin jixin ma yeelay hal muusigna lagama daaraya magaalada waa wadaad wuxuu rabaa kulli in laysku dabafeelo qur-aan
masajidada lagu xaroor inta jaadna lama cunayo dadkaani jaad u barto marqaan u bato oo galaayaan way dhulkoodi way warkaa ka haday jirta xataa waa gadaaya maxaa hadalka loo duuduuga madaxweyne muqtar robo ayagu u xiran yahay ma aheyn in sports la sameeyo oo loo aqbalo hadaan dhalinyaradaas masaakiinta amnigooda la sugeynin ya in sports ya yiri taga ya yiri dheela xornimo maba haysatiin madaxaad la idin kaga taagan yahay ya yiri inta dhar gashatiin baa madaxweynihiinaaba xirane aniga wallahi been kuma sheegay ciyaarta gadaalaan kasoo galay koow markay abanaysana lama soconin gadaala waxaa is iri xaliimoy ku qabatay qadar ah waaye dadkii waaba loo labisa xamaraaba loo diree waan yaabanay stadium yariisown waa meesha yariisown la diray lagu magac daree warsay waxu jiraan aniga wax waa fahmi waay gadaalaan waxaan sanaa jaad dadkiina ciyaaro iyo xaliimoy iska taageer ma ayna culays ayga koray wallahi oo billahi oo talaa yaa yiri soo labista yaa yiri maxaad dhar u soo geli yaa yiri saadir maba lagu adiga inaad tacdid lagu ma ogolo shisheeye ma kaagiyaaba ku curyaaminooyey lafta gabareen ka bilow ilaa kan ugu yar dhulkaagii asaa gadooyo shilnuna ku gibsanooya dadka kale ayaa la qabsanin sheekadii hore oo dhabarka la iska tooganaya wiili socoto wiili faano la fara kama qodna shalayna aan laifkaygu waa sheegay carabtiin inaad xorowdiin shicibna wax ma qaban karaan hogaamiye dadkaan ma haystaan kulli calaashooday ka wada fikirayaan kulli kulligooda kulligooda qof ku naxay male kulligooda miiska uwada saarinti maanta haddii la dhaho hala soo qabtay sida wuxuu la soo fariistay yaaqberi weyne iyo leego reer amiin jeso waa iska leh markas iyagoo la weyne waa imaanayaan hala heshiiyo saasuu la soo fadhiyaad waa soo giine brojectigan waa saxiixaya maantii sidoo ugu dambeyntaalageeo dadka ay dhahayaan shacabka hana loo soceliyo brojectiga la soo saxiixay dagareenaan aabi hoykeenaan maxaa waxa loo duugduuga lafta gareen wuxuusan asaga raali kale eh ka ahayn ma la samaynaayo lafta gareen wuxuu raalli ka ahayn lama qoraayo asaa aabihii hooyo ka ah meeshaana lagu soo abaabulay anaga shacabkaas dhahayn sidawhana la soo celiyo ahaan aan usoo fariisanay aan u dabaaldegnay aan dhahayna hala soo celiyo laakiin haddoo hadda gadaal iska soo bedelay uu raba dhulkii goobaale iyo yaaqbiri weyne iyo leego aysan gaal jeclayn hadduu u saxiixo ani waxaan dhihi lahay wallaahi oo billaahi shicibka isku duubme siyaasiinta ka bilaabaan dhihi lahaa ani wax kale ciyalaana iiga caddahay maca salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi maylan ama raxweyn laba mid idinka idin qusaysaa marka ummad waxaa tihiin dhuunkaal macnihii ummad waxaa tihiin lugaha feeraha meel walba waran kaga taagan ama geydhi ayaa tihiin laba idinka idin qusaysaa marka duulaankan war cir iyo dhulu waay macnihii in intaad tashataan isku duubantaan macnihii bastoolad iyo qori la-aan inaad noolaatid xaq umaliid ninka maylan iyo gabadha maylan bastooladaada iyo qorigaaga sidii reer yemen oo kale inaad u noolaataan wa ama yuhuudda oo kale cunuga dhalan doona iyo kan dhashay in qorigiisii iyo bastooladiisii iskoolka uu la tago uu kaa soo baxo okay siyaasiyiinta adeerka ha noqdo in abtiga ha noqdo niyow in sidii tin oo kale la isaga siibo number kow aday aa ka shaqaysid kan kuu dhow number one in macnii la siibo sidii tin oo kale macnii iyadoo aan loo kala helin waxa nimankan karasai iyo cd iyo macnii sidow ay ku nool yihiin waxa weeye in ay helaan iyagoo dalka gadanaya wax u heliya garbooda ka baxa kan ugu dhowa ilmadeerka waa inuu dilaa xalka waa saas waayo qofka hadduu diinta fidnaynaayo qofka haddii macnii ummadda gumaad u horseedaayo in isaga layska toosiyaa fiican kow kan u dhow waa inuu naga diraa waddamo noocaan soo marayna way jiraan oo macnihi ummaddii oo toosan nimanka siyaasiyiinta ah dhibaato shiinaha ka mid a markii dambe madaxdii ayaa la laayay markaasay ummadda xal heshay marka waxaan ula jeedaa ma dhowidiin dadkan waa dad qaarkood lasoo wasay oo filimaan laga soo duubay qaarkood sira laga hayo qaarkood lasoo cirbadeeyey qaarkood lasoo sumeeyey dadkan dad la dhaqay waaye siyaasiyiinta ah qaarkood waxaa la yidhi maalin hore ayaana ahayeen naagaa la siiyey dadkan fari kama qodna faanoolu yidhi
ياسين أبي كر سيد عبد الصبور ده أنا أركي قدومي إس إم سي لابو أما ثريشن بيجليسن أما هو بربريسن يعني ضد ما ذن لياش ويجري دونا ويجري جرين يا الله يدين دي دونا ضد لدي جري دقلي مرفلة مايلا يا كنا ولا نجري دول كان مقدسه شبه الله ده وسيلة بنادري باي يا الله يدين دهاي أما أنت عادس كده متان سيدي تن عجيم لوغا سيبا اوكالي اياد سيغا سيبي دونتان سيدو نجح كرساي اديغو كان كوغو دو مجرم كا معنيه كو سيبي تانك عدن عاكب اللابيس سيدا دان لي يلم هان عجلنا واركو صباحي مارك ان شاء الله تعالى والألبا السلام عليكم ورحمة الله والألبا ماركي سي عضو الصدوبة لكن انت كما شدي كرو وقدمين تي واكب حياة ولا ليال عنيكو لكن هذا انك ورباهين تو حنك ربتين انه وحي عنك لايف كان سوقلني سيدي وركي سان نخدمي وان سوشاقني سيدي وقتي ان اقبلني اساقاب اسكاني جر جرايدو قبطي سيدي وركي سان راعو يري دول كان ودول هوي ورك شقدا قبصان لايتين قبصدا وبالله توفيق ورك ان لسارنا هذا ماهن مختار روب وحي روحي وادوكتين يارتويد وحي الله ضيعي وادوكتين لما يو ليدي مرهو لما يو ضل كان ليدي كمرهو لدكينا نيدي كفر ديا كان كوكودو السياسي ومعني ما انت عدو حي قيسك هذي معني عن وحكشاك نو ايا ماركي سيدي ما تضع او ايا ابوه ماركا اما قد يدى لغا الرميو ويمان كينا كرم شاك قف يو ملايين تان او لوايو يدولكو ديا يا مهم سنده هذي كلاو حاوهي مارك يسمعني هلا بابا وسيدان هلا بدك دون تنو يدقيس إن شاء الله أما وحبي قبنا يسا إذا ما اللي حل كانوا واكن ملا تريقة مهمة كان لما هيا سكو إلهي وركي أوهدي أمت مغل سداسي كميغنا هتيا عبديرة أيوة قدام ما يتسين عبديرة أي لبده خيام كسي عبديرة وابنها لا بده دقيقة كسر مل مل كسر لا واسعريش أي واسعري ملي مقدار سيف على هرت لا بده دقيقة حنيف دكتي كهري وجبات دي أورك أراري وواتان شعرني أراري مركي لابو أكل الجبتين نمكا نماركتي أكل الدبقة راي دكتا وكم دهاي محمد أفراح حابس ذا وكم دهاي آدم محمد نور سرسور وكم دهاي عبد الله بلال وكم دهاي يوسف باديو ودولة دي تي إن جي أو عبد القاسم وزير ورشدها كهاي وكم دهاي عبد الدير وإشاق وأصلا وزير برلمان شعرناي أنت intaas ay ahaayeen dulkaan wax laga xureeyay waay waagi oo maartay in xornimada loo diriday oo ilaa iyo arkun inaan tagna anaga aadabnay dhinac reer gobolka shabeelad hoosana nimankan hadda uu ka dhashay Cabdiqaadir Sheekh CD oo kamid ahaay Cali Ganey nin leeyahay wad wad intoo gaami ahaay Sharif oo asagana beesh reer jiga ahaay ugaas bantuuq oo adana beesha Cabdiqaadir CD kamid ahaay iyo ku badan hadda magacyadooda aanin horta intaas ay ahaayeen wax halganka diiday oo ma aragtay markii gobol shabeelad hoos ilaa iyo walnaween ilaa iyo kurtuwaare ilaa iyo daaraha ilaa qoryooley aan soo qabsanay oo marka ilaa intana aan weerar habeen iyo maalin lagu haye nimanka dhulka u soo duulay marka siyaasi intaas oo siyaasiin aan ku sheegay horta dhulka in markaas ten oo markii dambe la gorgortamay lacagna qaateen oo maartay ciidankiina ee jibiyeen ciidankii joogay waliba in lacag la siiyay hubki weynay dagaal aan u baxeen in la yiraahdo dhinacaas oo arag bar dheer dhulkaas dagaal ka socdaa in la dhaho tiknikada waaweyn meesha loo jiiday ayaa ciidankii meesha in loogu imaaday tan maartay in qoryo waaweynay hubki markii laga jiiday xataa lama dhihin bar soo baxa xataa lacagto ay qaateen soo bax lama dhihino waa tiim ciidankii markii meesha loogu yimidoo maartay hubki waaweynay wixii lagu dagaalamay markii laga jiiday lagu xasuuqay qaar in marka isdifaacin markii dambe adigu ooga aygan wax ku gaaray markii dambe iskaga soo baxeen si aan loo dhaho marka dagaal aan nooga soo jibiyo
معناها واقع صوب بحر الوضع أو سيدي لعدت أيقو خاتين أنا لو فهمين ما قرأت مين مخشى أدياتك صعب مركا حل قاس أنت دد خاتين هاد أنا وح شيء جاي ما أركن أنت أنا أيقو أنكو شيء جاي ومعناها دد نمو البنكي شيء نقري ما أنت أنا كل ولا عليه النواي وحجالي عدل لا كل ولا عليه النواي هذا نوا لكن ما هو شيء إن دد كتوجة مركا هادنا سيديو كلاس أتو هادي عن لجهر تجين سيدي هنقدو مس كم برلمان كجوجا هنقدو مس قدومي قول شبيلة هسه هنقدو مس كوف بيدو فديانو كرسي أو جاميناي هنقدو كوا صورن وحالس كذا خبكرا إن لجهر تجو ونمر ببستول دي شيء قرقي سد عدا أو لشيء تو كلو أو لوجها دو لجهر تجو جمون بيعلو حلقي أحمد عمر جيس وساق لي بيدو qorgi oo faal ah mas qorgi ka laban neef oo geel la siisan jiray aadana baa ogtaa ma garad dadka qaar ayagoo saas aan u hubeysneen ayaa falaarihi madrid kala hay in la soo qaaday ayaa amr jees asagoo wato ma aragtay qoryo waaweyn iyo qoryo yar beeboyn adduun wato tan looga saaray ee walaal ma garad ya hello marka haddii dadkan ayaga ay xornimo rabaan ma ahna cid xog u sheegay tamalaha Itoobiyaan xog u sheegay kale nimankan tuugada oo ma aragtay federaalka u fadhiyay kulli niman la gatay waaye naagahan waa naaga dhilooyin oo ma aragtay xildhibaanada isku sheegay kulli waa dhilooyin oo ma aragtay hoteelo furtay oo ma aragtay khair masuuliyiin ah oo hoteeladooda qaarna hoteelo iska furtay iska qaydiilo de kubi marka ma aragtay nimankan waa niman ma aragtay waxa yihiin baan la ogeyno ma aragtay nimankaas kala kabaqad ku ah marka kubaas aad u gaamiyo loo sabcad shalay darad waxa dhacay ciyaarihii dhacay dhibaatooyinkii ka dhacay wili aan laga xaalin wax oo xaalmarin aan laga sheegin ayaa hadda ciyaarihii maanta way ka socdaan hooshada iska socdaan wax inaad dad tahay inaad dugaad tahay wax wada xisaabtan wax meeshii yaal mala marka war shacabow waxa in leenahay dadkan mar walba in gadanahayo waa in idinka aad u kacdaan oo guriyihiin iyo deegaamadiin iyo gabdhihiin iyo mustaqbalkiina iyo sharaftiina aan soo ceshina dal idiwad meeshii aan joogno qoryo waan haysanaa falaaro waan haysanaa midiyo waan haysanaa ilaa iyo nin walba wuxuu haasto uu ma aragto uu ku dhaqaa uu ku dagaa wiliba lagana bilaabo marka ma u arki karnaa Muqtar Robow markii la soo afduubay kadib way u tageen xildhibaanada qaar ka mid ah iyagoo macnihii wada jira iyo iyagoo qabiil sheeganaya intabana wuxuu yidhi aniga jaranjar iga dhigan maysaan sumcadaydan dhulka gelin maysaan marka Sheekh Muqtar wuu ogaa nimankan in ay yihiin khiyaanada koobaad degli mariflad dadka ku wada in ay yihiin uu ogaa saasuu mowqifkiisii shacabkiisii uu macnihii ilaa hadda ugu afduuban yahay macnihii in waana ay soo baxday maantay in ciyaartoydii ay dayacaan in markayse Muqtar aysan daqiiqadna ka hadlin يعني وح عضواي يعني مختار روبو ماركس إنما كان هو أجا يجا نشيل قولي مدي كرنا مختار هو ولا هو أي هو أجا مختار هو قبيل ما شيل قولي واحد شيل قولي رحوين ودار شيل قولي شيء دي اللي مرفلة خاصة كوه حتى دفع أسر وحجو حتى حدان ما قاعد هذا حتى وين شيء كرنا وأنا هنا مسؤولين تكو في ذلك كتير سن يكو ما أعرف تي مامو كاستيد كاستيد كان أو حاران تا كو كتير سن kulli ayaa shir qoolay taasna waxay ahayd rag lacag qaatay wadankooda dhulkooda iyo dadkooda gatay waaye waay haday is gadanin hatta haday awood laheen markaas way ka hadli karaan awoodna waa u leeyihiin oo waa nimanka meesha markaas beel walba macnaa beel bay matalay waaye jinqaar markii la xiray oo jinqaar kaptankii hore doogle markii la xiray xilibaano asal ka sidoo kale buulana u dooday markii la xiray asagoo lagu qabtay rasaas iyo wiliba dambi xun lagu qabtay asagoo hub qaatay oo dabjeexii rasaas iyo Cabdibirooyin qaatay gatay lagu qabtay dowladda federaalka ay ku soo cadeysay dambigii lagu xiray la xiray xabsi lagu riday xildhibaanadiisa waxay dhahayaan hadii la soo deen waayay anaga ninka anaga matalna anaga ayaga u dooday waa tii la soo daayay oo maartay wax dambi waa dad wuxuu xaq u qaatay xataa garow si sharaf leh uga degay waxii suubkiisan uu qaatay lacagtiisan wixiisan meesha u sii shubtay si sharaf leh meesha uga degay ma garatay aad iyo aad anuu waxaan marka xil waxaan u aqaanaa anuu xilibaano kuwaas aan u aqaanaa xilibaano dadkooda matalaayo dadkooda u hadlaayo
hadii la xiro hadii dhibaato la kulanto dib walba dhaca uga hadlayaan aqaana laakiin xildhibaan gabadhiisa markii la fuulo shabeelad hoose ilaa iyo janaar ilaa iyo afgooye ilaa iyo shabeelad hoose bay ka tirsantahay ilaa iyo waliweyn agaarkeed gabdhii lagu furiya ka hadla wax ka hadlaya maar kuwa kalena kama hadlaan oo macnaha oo kuwaan anaga soomaali anaga matalan dhahayna kama hadlaan marka dadkan dad matale ma ahana dad waddanka iibsado mar hore gatay waaye haddii loo jiifay marka waxaan leedahay raxweyn inay kor isu soo qaaday u baahan tahay marka inay gasho raxweyn hal gan adag bay u baahan tahay baan leedahay hadda halgan adag bay u baahan tahay halgankaasna waa tii hadda korna dhowr jeer aan sheegnay ee hadalka dadkeena waxay u malaynayeen dad in laisku diraayo mise beelo ma aha war beel walba uu ka dhashay tuuga mise rufyaanka digil ha ahaado mise mariflo ahaado beel aan loo raacin nin walba walaalkiis haduu yahay walaalkii haduu yahay waa dilaano walaalkii haduu yahay uu guriga ila jiifo uu tuug yahay haddaan wax kale u waayo midiyan ku dilayaa waayo cadowgeyga koowaad waayo ma fahantay adi marka nimankan sidaasoo kale haddii loola dagaalamo balaar lagula dagaalamo dhagax lagula dagaalamo shacab taas haddii lagula dagaalamo waxaan hubaa waxa waaye daacad qof khiyaano leh iyo daacad meel iyo qabiilka ay ula shiraayaanba haddii ay kasoo baxdo tobaneeyo bastoolada hubaysan wiilal iyo gabdha leh oo xildhibaanka markuu dhex yimaado magaalada ama xaafadda ama dadkii uu yimaadoba meesha lagu dilo kan tuuga ah macnihii dhulkaa la yaraanayo qof macnihii xildhibaan marka nin tuug oo isku soo aaminayay qabiilkii ama maarkaise xildhibaan tuug ama guddoomiye sida sidow oo kale ama cd oo kale ama macnihi karasaay macnihi ama cali wardheere ama xaniifo hadhowdii haddii taasi ay timaado khalkhal baa dhalanaya haddii qabiilkii macnihi dhallinyaro dhiigle ay kasoo baxaan maarkayse ilan xildhibaanka markuu damco ama wasiirka inuu xil soo doonto ama inuu la shiro dhallinyarada hadduu damco meeshaba lagu kharijiyo kan dhulka dhiibay ee ummaddan macnihi gatay macnihi haddii taas ay timaado dhulka ciriiri la noqonayo qof walba naftiisu u cararaa ilan hadda dadkan soomaaliya ka qaxay ee dibadaha loo u qaxay shabaab ay ka carareen naftooday u carareen marka nimankana xildoonayaasha beesay doonteen haddii marka qabiilkii uga soo baxaan dhallinyaro macnii bastooladaysan iyo gabdho bastooladaysan wiilal wata haddii maarkayse ay uga soo baxaan xaafadihii dad macnihi qarsan oo hubaysan oo macnihi xildhibaanka nin iyo naakay kan dhulka gatay ama guddoomiyaha macnihi inay tooganayaan ay ogyihiin toogashana ay dhacdo waxaan leedahay maarkayse dalka way ka cararayaan ummaddana way xoroobaysa saasaan leedahay way ka cararayaan waana abaabulnay haddaba abaabul badanaan sameynay dhallinyarada bastoolooyin ayaan meel walbo aan maaragtay hadda socdo abaabulkaas mar hore una bilowday inay waxaan socdaan anagu dad hadda un fahmay ma aheene dad la socdaan aheen insha allah biidhnillahi tacaala wayna dhacaysaa laa shacabkana waxaan ugu baaqaynaa kuwa bastooladaha hayaan keliya ma ahan midi iyo waxaanba soo qaatayba dee waatii markii cumar jaash bay dhow soo galay cusbadii buu dhacay xataa markii dambe waatuu uu dhahay anugu waan bixinayaa waxaan dhacanay iyo waxaan hadlayna waan bixinaynaa waddo hanana siiyo aan ku baxno asagoo beebooyin wato asagoo wato zuugag asagoo gaawaarida gaashaaman wato waa tii allaha u naxariisee cali aadan marguus uu yidhi hubka iska dhig waddo waan ku siinaynaa hubka haddaad dhigtaan waddaa in siinaynaa waa u ataasaa waa tii hadda cali ay ku eedayaan kitaab buu tuuri cali kitaab ma tuurine cali wuxuu yidhi maslaxa noocaas ma qaadanayo yiri shalay markii lii dhacayo maslaxadaas adigu hadda la keenay maslaxa ilaahay ha diidin maslaxa ilaahay ma diidayo yiri kitaabna ma diidayo laakiin waxaan diidaa ninkii shalay baqaarkayga dhacay asagoo hubkiisa wato jid siin maayo mana baxay wuuna ku saxnaay cali taas anigu waa sameyn lahay waayo maslaxa intay wax dhaceen dadka laayeen ee waxay dhaheen markii lala dagaalamay ee kitaabaan wadnaa wadanoo furamiya annagoo hubkeenu wadanan aan gudubnaa anagoo idin dhacnay markii dagaalkii dhacay oo la baaba-ay oo ciidan iyodadoo laba wiig iyo baru socday dagaalka markaas hadda waxay dhahaan markii dambe lusu imaaday oo layidhi hay war dagaalka waa isku rafaadnay intaasoo dhibaa ka dhacay cali marka wuxuu dhahay dagaalka ma la isku rafaaday haa annaga cosbe iyo baqaaradii iyo lacagtii wixii maba rabnaba hubkaas yaal hubkiina hubka xagga iska dhiga waddo waa lansiina waa baxaysaan maya ma tahay dagaalka meesha nooga wadu yiri meesha anda hadda anagu jabno iyo haddaa idinka jabtiin ninkii guusha raacda raganimadiisa raacaysaa buu yiri ma garan markaasay waxay dhaheen cali baa kutaabka tuuro cali islaam ma ahanoo
نين دين الإسلام كسو شيغان هاي وكتاب كي مصلحتي بو ديداي دين ديما كان معرفه يعني اسمعك شيغي ساد انا لايف كارلين ابن لين غالاتين هدي سيده اي ربا وركه ديغو وين اسبارد يا لا ديغان ادا دانو غالاتي انغي من داين غالده معني جنده يا نارته ايغا غانت كو هاي جا جلوق نارته وي بن غلي انغو دان هدي ان دان اي waxaan madaxda hadda meesha laga dhigay anigu xanifa kaliyeed baan aheen oo kulli meesha joogo haddana waa kuu sheegay nimanka la qarinayo xataa oo ay qarinayaan oo la yiraahdo wasiirka hore warjadaha kasoo bilaabaan ku yiri cabdalla markii dambe mar in kastuu ka toobo keenay wasiirkii yuusuf baadiw iyo warjadaha dowladdii ku cabdiqaasim iyo abdalla deeru markii tuhun torbor loo kala jabay oo tuhun saddex bari iyo saddex maalin bay dhab lagu dagaalamay oo tuhun ay soo baxday oo cali muumin iyo shibeelo inta ciidanka u galay ciidamadii kala shaad gudud u wateen bay dhab ay soo qabsadeen oo rasaastiina ay go'day nimanka la soo baxay oo qoryooley la imaaday rasaasti la soo raadiyay salbalaara lala jiray waati baraawo uu tagay maxay u raaxaabsade uu soo baxay madaxtooyada cabdiqaasim la tagay meeshii lagu heshiiyey cabdullaahi baraag iyo raggii meeshii lagu wada heshiiyey sidii lagu gubi lahay bay dhabana cabdiqaasim uu lacag badan fara badan uu kusoo bixiyey gobolka shabeellada hoosana waati in dhacda markaas lala saaxib haddaa xasuusatay in dhacda lala saaxib in dhacda muxuu kugula saaxibay rasaas kugu soo gudbinay inaa adiga macnaha gobolka shabeellada hoos ilaa inta ay lalahaado rasaastii lasoo qaadayna in dhacda markii la isku dhacay oo guriga cabdullaahi baraag iyo xaabsaday lasoo weeraray waati in dhacda bay dhaba soo shantiknik wata uu afgooy soo mara uu imaaday asagoo la safan asagoo la saftay maxamed ibraahin xaabsaday iyo ninka la yiraha cabdullaahi baraag iyo garabkan adiga uu la saftay ma fahanta adi marka horta dhulka markaasuu gacan galay barada walaalo dhulka markaasuu horta saas gacan ku galay haddana daraad markay xanife imaadeen waxay ugu hambalyeynayeen waa un dadkii macnaha qaabkaas unbay aheed ma fahanta adi mogiye hadda saas unbay aheed marka la yaabi maayo xanife ayadana jaamac loo ma hambalyeynin jaamac cabdiqaadir jaamac wasiirka cadaaladda cadow waayaa la yidhi waa inuu galamaba ahan baa la yidhi dambiilaha lagu tilmaamay sida mukhtaar roobo oo kale looma hambalyeynin jaamac nin halyeeye waaye nin daacada waaye nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo maaragtay dadnimadiisa aan lacag ku iibsanaynin waaye nin walbo dadnimadiisa iyo aan lacag ku iibsanaynin hadde waa un sida hadda aan kuu sheego kutaabkii atuuray mise gaala tahay unbaa lagu dhihi kii tuug ahayo xaaran qaata ahayo hotel habeen kaaga baxay hadalkii odayaashii baraha ku shiray oo kaarkii maxaatirnimada xoqanay mooryaanti haysatay dhulkaasi oo macnihi intay meedii soo istaageen ay dhaheen annaga rajo kale ma qabna maamulkan maxaatiri wax waa looga diiday mailand keliya rajada aan qabno cd keliya waaye bil kahor yiri maantana cd uu la taagan yahay iyo aqbari weyne iyo ma arkaysee macnihi leego waxaa iska leh ma arkaysee macnihii reer amiin jeesow sidoo kalena guddoomiye maxamed siidow isagana hadda uu ku raacay uu yiri waa sax hadalka cd ma arkaysee dhulka salbalaar baa iska leh hadda uu leeyahay ama cd weligiisa uruq fiican ahaa idinka haddaad leh haddaa aragteen cd xilligii afartii sano xasheekh maxamuudba oo ayadoo gobolka shabeellada hoose oo la baabi'inayo oo shaatiga dowladda loo soo gashtay oo military la isku sheegayo oo nimankan salbalaar labada salbalaarba oo ninka xamed xasheekh maxamuud iyo cabdixaam shakuuri dadkooda ay soo gashteen oo goobaan leh markaas wuu noolay maxamed jimcaale goble goobaan leh iyoay meesha marka ay ku dagaalamayeen oo walaal dadka meesha lagu xasuuqaayo ninkii raalliga oga ahaay waay markaas isaga meesha gudoomiye kahay mana ka hadli jirin weligiisana salbalaarta la shaqaysan jiray rafiyaan waay marka daraad markuu imaaday anigu wax ma dhihin markaa soo dhawe lasoo dhaweynayay ood hambalyeynaysin ma hambalyeynin laakiin waa un ka aamusay waa xasiri laakiin waxaan dhahnay waa sugi doonaa haddii macnii ficiladiisa xumaa uu la soo baxo iyo haddii ficiladiisa wanaagsan waa sugaynaayaan dhahay laakiin hambalyo soo dhawaad may waa xasuustaa sabaa sax saasaa dhahdeen laakiin waxaan isdhahay ani shalay wuxuu sameeyeyn waan ogaayo haddana hadduu bani aadan waay hadduu iska bedelo dhib male waa arki doonaa laakiin inuu isbedelay uma malaynayo afku malablo waaye afku sakiinlo waaye wixiisana hoosuu ka qaadanayo laakiin hadda wuxuu u qarinayo bo wuxuu u qarinayo waxa qiyaanlowg soo u qarina u qarina way ka fashilmeen maada qarinta waxaa keenay facebook uu weeraray xataa facebook dadka uu weeraray waa annaga macnihi awal media dadka mailand u hadlaya ma jirin oo macnihi cd iyo tuugada siyaasiyiinta ah oo kabaqaadka u ah wiyi daarood macnihi intay ummadda macnihi af malab ay tusaan haddana macnihi ay gataan
أول عدة بقلي جت مالي لكن هذا معني وحي فيسبوك تاعن مركب واحد معني إنتان وبصوت ضعيفة زيدي صوت ولا صوت ضعيف وهي معني فيسبوك هو ما نقارن على وش يسوي يري هو قاعد تطورة هي فيسبوك يلا فردي ضد كيس كدي راي كسر محاو مكا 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 هالين ضد بدن أكو جرو أرت أو معناها أو قيمة له بس أسو كده تجد بدن قيمة له ضد جيسيال أكو جرو أو يتم أو أدي أسرع كين بدن الله ها أكو جرتو ها أمريكا سيدي وحلينا هاي سيدي وحلينا هاي ودوين وضد أكو سقط إسك بدل أفرت السنون واحد قبطي وابنها إن عدد مردبيسي إن عدد كرفاديسي وحبا هذا أخرى بنين oo maareeyay lacag aad niman kaas kugu shaqeysanayeen hadda waxa la filay marka imaada in ay soo bedeshay oo wixii hore u gashay aska dhaqaysid oo maartay nidaam iyo sharaf iyo maareeyay wanaag wax ku wadeysid hadda dadka ay ka filayeen laakiin haddana wili qiyaanadii iyo maxa waay dhibaatadii baa ku socota marka sidii waxaan leenahay hadii uu iska bedeli waay waa la iska qabanaa asaga naftirkiisa kugu la qabanaayo la dilayo kamid yahay oo masuuliyadinka hadda oo macnaha loo abaabulayo meel walbo gobol degmi ituulo gobol iska ilnaayo ayuu kamid yahay haduu uu joojin waayo dhibaatada asaga uu wado sidoona waxa waaye waa isku xaaray waxaan dhahaynaa anaga shalay waxa waaye mar daba dhil faadheed markii dambu waatii deegaankaada dadkaada u kacday markii loo xiray shacabki ku banaan baxay oo ma aragtay intaas dal dibad aan lagaaga banaan baxay oo lagu qeyliyay oo markii hadana lagu soo deeyay in hadana CD lacag uu ku keeno lacag aan ka qaadato intaas oo dhalinyaro ah lugu gubay dilkii dhibaatadii dadkii lugu barakacintii ku dhacday wali qadana qalbigaada aad ka tirtirto oo lacag yar adigu masdan yar adigu aad ku bedelatay taas taariikhdu way ku qoraysaa waxa samaan ugu qabtay waa iyo waxa qabtay waa ognahay laakiin hada dib waxaad naqatay dib ayaad wax ka hadlayso ma aragtay ka waanto ninkaas uu kugu daaranin shalay waa Roneed waa socotay asoo gudoomay Nijaas meesha markaas uu joogay markii hore ninkaan najax ay leeyihiin waa Roneed hadda CD markuu imaaday haddana uu ku sii haleeynaa dheena ma garad aad baad u maasantay kaas waxa uu abdiyare sidoo wuxuu raacay jidka CD shalay sidaan ayuu yiri sidoo raqalinka ku duugay maanta in lagu noqnoqdo maahan maxuu yiri ninka la yiraado CD balaan dhageysanno waxa la fadhiya Morianti Salbalar oo shabeelada hooseysan jirtay oo tuuta loo soo geliyay garaad la sii Morianti shalay dadka biyaha ka iibinaysay ayaa garaad loogu dhiibay sida macaarkaysa Axmed Gaashaan tuugadii oo dhan ayuu la fadhiyaa CD waa kuwii shalay isla shaqeysanayeen isla kuwii yaa macni garaad loo geliyay doofaar sagaal durduradii la geliyay ma daahiro niman dhulka u dhalanin bal aan dhageysano CD gudambeentii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose inay qaataan nabadda isla markaana loo turo dadka shacabka ah isagoo sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sameyn doono dib u heshiisiin dhaba waxaan halkan baaq lagu soo jeedinayaa ee walaalaheena labada beelood oo maxaa kor ku dagaalamay degmada walaweyn dagaal wiil ku dhinta wiil kuma dhasho yaan liidi soo adeegsan yaan liida dhexgelin beesha gaal jecli beesha shanta caleemo abti ay sinateen ma kala guureysaan tan iyo abkii aadan abo taxawaa wada deganeen maxaa guurada gaal jecel leega ka guuri maayo yaqbir weyn ka guuri maayo koobaan ka guuri maayo oo ka guuri maayo meesha liira maxaa guurada kabiir ka guuri maayo shanta caleemo kaba guureyso duduma iyo haakaw iyo walaweyn iyo maxaa guurada bil dowlad ka guuri maayso oo ka guuri maayo maxaa guurada jambuluur ka guuri maayso been yaa la soo sheegay kuwa facebookyada kuwa gacanta haatiya oo maxaa kor dadka maxaa kor ku shubay dabka fadlan raacina warkooda idinkaas aad dhashay abti ay sinateen xooleetiin beerleetiin ganacsataatiin dad masaakiinatiin wax hadda aad isu dishaan meesha ma yaalaan salaaliga marka waxaan leenahay insha Allah tacala nabada aan deeqda labada beerood heshiiska hadda aan sidii sidaan u yiri xalay sidoo isagana maxuu yiri hawaar qadaas meela barwaaqe hadii oo bil afraad jamaay in si iskoyta oo shirki dib u heshiisintii hore ay meel lug aan baqaal iyo ka wada balantay marka ma haysiin lahaa aan in sheegay labada beelad in shirki dib u heshiisintii gobolli sitis in fitsinto sitiya intaalo gudoomiyaha gobolkana mas'uul way adag
شيء مع كل انت وظهري وضن اكسريتي دول دولت كوف قلبت طبعا انت معنا انت استوى وحضر ادي ادي انت مع سنان مرقس لا ان جوجل نبدت او لك ود بلم انسيتي انفيتسنتو سيتي انت اوكي ويس راعين مرقتن وحي او تالا تلوينا رير ميلاند اي او تالا رك يا ربي بي وبانتا مرك انغا واجب كان وحو اها ان قرن كان ان سو سارنو هدي سيدي تين عجي كو دحجبتو او كار ادي سغا ساريسان يا دي ماركيس مجرمين تينا الله كلا سفنيسان او بابا ايسان اتس اب تو يو اديك ايي اذن قسيسان لكن انغا دور كينا ان ان كسو دلالني ايان املينايا شلي ددك لليهي ماركيس ددك مانت لليهي معني دولك وا ودا ليديين وا ددكي شلي سيدان دهايي الاي ولق ولق ماركيس معني وان لينينا وبابينينا اكتن وحبا كماهن ددكي لهاو واي وايي شلي ما حد ددك دغالك لو غليي هدي ماركيس معني تاني اي ايمانيسو ما حد ددك دغالك لو غليي اه ما حد ددك دغالك لو غليي ان ان اوغانا واي ما حد شلي توري ماركيس اومدا intan oo dhibaato loogu sameeynaayay maayo idinku hadaan rabtaan inaa isdiibtaan shalay maxaad isu dhiibi weeyseen maxaad markaysay hadda ma isdiibaysaan maxay idinka arin ah umad jirtamaatiin mise ma jirtiin xaaladu waa aragtaan taa iyada waxa weeye umad reer maylan ayuu taala waa kan reer walaweyn walaweyn waxa socda ay keentay dowlad goboleedka koonfur galbeed dambiye maxamed siido ayay waxay kasto dhoofiyeen baydhaba waxay keeneen hadii aan lagu rooyay degmadii ku suuliyeen dib u heshiisiin tana qaabkaas ay ku burburtay ayagaana burburi koofur galbeed waxaan rabnaa hadii Ilaahay raali ka noqdo baasha markan fiirinay waxay u ogtahay maylan ay facebook iyo ku soo duubay jireen bay ay u ogtahay waxayna dawada la gali doontaa hawiye iyo may ii dabada la gali doonta qab warkan ayuu aha warka kan ayuu aha shalay ba guriyisan loo gubay guriga maashay way la dareen maana galuunay isan dabatee wada kisubay lumidi kisubiyan maana way way kasaasan beelas ka tay her gaadiyay tan dabatee suubin ko shalay dulki sana loo gubay umadii sana loo xasuuqay digada laga dhigay warkan ba horeeyay adana هذا هلش يا ابو بلاو كم ابو بلاو السلام عليكم انا با كو هدليا مغا قال جعل انا كا علف انا هلكان كشيغيا هلكان وحان كشيغيا قولو كو هذا شقبل ما كو شيغا هلكو ولا قلق الله ده ما ماي واي والله واي ابو بلاو واي وطلع مغا هلك ما كو نيكا دافت وانا رغا واي ابو بلا ان ما كو شيغا شقشقو ماشان يا دغ جير ليراد ماشي كو مغا حاضر ولا وين واي ابو بلا واي ابو واحد ariga qaar iyo boqolaa oo ku dhaar dadkiis hooy mid kale aydaha waqti wali dulmaan aan ana u jareer oo nala qaada Soomaalida markii hadash aw kala lacay oo maxaa ku shaqo isku caayo waa jidad Allah igoo aniga galjacla galjacla aniga galjacla iga maqaali karta may may oo ku hadash aan ku sheegaa jinni jinni yo ona somali sheega ninka daareen aan hawo sheeg waa bishaar abd guudi weer taa waa hadalan haa aniga waxa la dhahay shaqsan waxaan erjo rufanti walaana aanan ka ahay mara hoosteyna kuma jiri dadka biweena soo daarinayna insha Allah ee
فاضل محمد حسين يا وين انا كعب سنين الناس كعيد مديار وانا تفتي مرحا فوق قام جعل واسرع عيوا مدوبي ما ما يصير كذا هو بوري حلق يصدره ما شاء واحد دنيا ولا شيء قاعد يتكلم وقفت هذا اللي كان يوري هذا سياسي أها أنا جمرك سؤالا ويدينينا وحن لنا رير ولا وين هدي سيدو وإذا كوي جاي كل جيني إذا كيدين تعالى سيدو أو معني رولكا معني بهنا يا هدي كل جيس وإذا كوي جاي إذا كوردن إذا كيدين تعالى رير شاب الله الله سبحانه ويدينينا عبد القادر سيدي هدي كل جيني وإذا كوي جاي سقو رولك سلبلار سينا ينا أدي كيدين تعالى. رعوين تجودوا عن ليا هرميلان. هذه كرساي. سيدو يوم عني سيدي. لولك أي دي بيان. واللوج ياي وذكرته وكذا هذه كرو كفير صدنا. أدي كيدين تعالى. كلا دور تك لولكيني قد يديني جريتان كيني. يا مارك يسوي واحد تاعي. كلا ليا لو قد ماينتي. أنا جوا قل قل أيه. كنيني جاي جينا عبواي. Military Muhima Kandama Mahia Soku Ilahai Urukai Awoti Umat Megal Sidase Kamiganaitia ¡Gracias!
بدنا ميرال قشر ميد افتانا باب بدنا ميرال قشر Dying.
Jacaylkeena kuma dhinnay, geesta adeerka adeegay.